bulshada kala duwan ayaan u dulmarayaa ajenduhu wuxuu ku qotamaa taageeridda dowlad deegaanka soomaalida ayuu ku qotamaa sidii aan u taageeri lahayn boqolkiiba boqol aan u taageeri lahayn ayuu ku qotamaa oo maaragtay annagoo taageero buuxda la garab taagan dowladda hiil iyo hooba aan la garab taaganahay waxaa kale oo qodobka labaad ah oo ka cabanaynaa oo degmada qubi iyo shacabkeeda iyo qurbajoogteeda ay ka cabanayaan in maaragtay dad markii hore ee waqtigii maamuladii ka horreeyey maamulkan dad ama waqtigii dadka la kala xuduudaynayay dad ku raacay oromiya deegaan ahaan iyo shacab ahaanba dad oromiya maaragtay raacay oo oromiya aaday ayaa waxay la soo yaay oromiya dib isu laayeen waa la soo dul dejiyey oo dadkiibaa la dul keenay iyo degmadii dadkaas iyo dadkiina isma dulmaaragtay isma qaadan karaan waa dhulkuna kama maaragtay umana qaybsami karo marka dowladda waxaan maaragtay uga cabanaynaa oon cabasho ugu gudbinaynaa inay meeshaas dhibaata ka taagan tahay dhibaatadaas marka inay dowladdu ay maaragtay indha dheerna ku fiiriso xal deg degana ay ka gaadho ayaan maaragtay u gudbinaynaa cabashadaasaan u gudbinaynaa waxaa kale oon u cabanaynaa dowladda uga cabanaynaa deegaankan degmada qubi wuxuu ka go'an yahay bataatanba dowlad deegaanka iyo gobolka laga xukumo fiiq labadaba uu ka go'an yahay meel wuxuu ku yaallaa maaragtay jidna gelin jidna uuna ka bixin marka laga reebo jid xagga oromiya maaragtay ka soo gala oo wareeg dheer ah marka laga reebo dhinacan kale ee dadkoodii iyo dowladdoodii iyo deegaankoodii ay ka soo jiraan jid ugama furna marka jidkaas sidii ay dowladdu jid uga bannayn lahayd ayaan maaragtay cabasho ayaanu uga gudbinaynaa dowladda waxaa kale oo iyadana maaragtay aan ka cabanaynaa in maaragtay ay ka jirto iyadana biyo la'aan ceel la'aan oo maaragtay meesha uuna ceel ka jirin marka oo balliyadu iyo roob xareedaadku ay dhammaadaan inay dadku laba qaybood u kala jabaan labadaa qaybood oo badhna ay aadaan xagga webiga oy biyo u doontaan halkaana ay dhibaata ka soo gaadho jiiraha dhaadheer iyo qawiyada dhaadheer oo dhibaato badan iyo xoolihii oo kaga dhammaada ay ka soo gaadho iyo maaragtay dhinacan kale oo iyadana erar xaggeeda kuwa u soo jaba sidoo kale dhibaato noocaas ay ka soo gaadho intaas baanu kaga cabanaynaa waxaa kale oon maaragtay rabnaa in la tayeeyo waxbarashada degmada in iyadana tayo maaragtay ay yeelato oo macallimiin tayaysan oo aqoon maaragtay heer jaamacadeed iyo heer kulleej leh loo diro ayaan iyadana maaragtay ku kaga cabanayna oo cabashadaas aanu maaragtay dowladda u gudbinaynaa sidoo kale caafimaadka in iyadana maaragtay loo diro dhakhaatiir iyo nursing in loo diro iyo kalkaaliyayaal dakhtar ayaanu iyadana ku cabanaynaa oo maaragtay aan iyadana cabasho aanu ka nahay sidaas ayaa maaragtay jirka ajandihiisu uu maaragtay yuu ku qotamaa haddana waxaanu yeedhayaa sheekh maxamed cali kaahin oo inoogu furaya aayaadka qur-aanka asalaamu calaykum waraxmatullah عباد
حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم بارك الله فيك. وحان هذا نقول لي موليد حسن عرجن أو هل كان نغسي وضع هذا الكيني يمارك تأجنده شركة هل كان نغسي وضع يوار بحين تأمي عبشاد هل كان كسي وضع إيو تاغيري دا دولة دا سوار دوا موليد بسم الله الرحمن الرحيم مركو رواني دوا السلام يا دمانتين rag iyo dumar dhalinyaro culimo waa markii koobaad ee aan arko shir intan la eeg oo magnitude-kiisu sidan u weeyahay oo beesha reer qubbi ay isugu yimaadaan waa wax lagu farxo. Reer qubbi baan markii rabaa anigu taariikhdooda inaan idinka sheekeeyo ama dadka ka soo jeeda asliyan halka. Dadka reer qubbi waa dad kamid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degaan waa dad Soomaaliyeed waa dad ogaadeen xaqna waxay u leeyihiin inta ay Soomaalida degan gobolkaas oo dhan ay xaq u leeyihiin waxna ma dheereysan karaan waxna kama yaraan karaan. Deegaankuna waa deegaan ay degaan dadkaas geographical ahaan wuxuu dhacaa dhul aad u ballaaran oo weliba qani ah xagga beeraha marka la yidhaahdo iyo xagga macdanta intaba. Intaana marka gelin sharaxaad dheer marka hore madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa iyo dhammaan maaragtay habka ay u shaqeynayaan ba annagoo reer qubbi ah meel kastoon joogno waa taageeraynaa. Anuu safarka waxaan ka soo galay dalka Canada waxaana keliya oonu imid inaan taageeradayda halkan ka muujiyo dadka reer qubbina aan gacan ku siiyo taageerada buuxda ay madaxweynaha iyo maamulkiisa taageerayaan. Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed waa deegaan loo ogol yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu soo dego wax ku noqdo wax ku barto dhaqaale ku samaysto society-ga uu ku soo biiro oo wixii uu tari karo cilmi iyo aqoon intaba uu keeno. Laakiin lahaanshaha degmada lama wada laha. Dadkii lahaa waa dadka hadda halkan fadhiya dowladdana u cabanaya ee leh dadka soo immigrate gareeyey ama maarta Oromiya ka soo guuray in aan lagu qasbin inay la yeeshaan dhulku ma galo wax laysla yeeshee reer baale dad baale waa wax meel macnaha ku abtirsanaya. Laakiin waa la soo degi karaa waa lagu noolaan karaa waxbaa lagu qaybsan karaa waxbaa lagu baran karaa oo dee aniguba magaalada Awaaraan ku dhashay oo reerkana uu ka soo jeedaan haddana macnaha faraciyan magaalada Qubbi baan sheeganayaa oo markii da wax la qaybsanayo reer Qubbi baan mukhtaarkii hadda halkan tagna waa reer Dhagaxbuur haddana waa reer Qubbi. Kuwa ka imanaya gobolka Afdheer waa reer Qubbi. Marka tuulada yar baanu macnaha tilmaan noo ah ama sumada ni sida qof walba uu wixiisa u suntado annaga taasaa noo suntan. Waanuna ku farxaynaa waanuna jecelahay qof kasta oo Soomaali ah oo Qubbi soo degaya oo cilmi iyo aqoon iyo horumar iyo dhaqaale iyo siyaasad noo keenaya inuu ku soo biiro nala soo dego. Waqtiyo badan waxaa jira cidhiidhi badan aan soo marnay xagga siyaasadeed iyo xagga degmo ahaanba oo degmadaba waqti dhugun baanu helay. Intii ka hore xarageel bay noo ahayd oo waan iska ilaashan jirnay laakiin hadda way noo magaalowday. Waxaanu rajaynaynaa inay weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolka ka jira ta ugu weyn uguna macnaha weyn inay noqoto. Taa farsamadeeduna de waxay ka bilaabaysaa shirkan oo kale iyo isu imaatinkeenna iyo wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeenna. Qofna ma dhaleecaynayno qofnana wax ceeba kuma sheegayno laakiin waxaanu mar kale dowladda ka codsanaynaa wixii horumarin dhaqaale ah ee waxbarasho ah ee aqoon ah ee wax walba ah in naloola simo degmooyinka kale waxna aan hoosna looga dhigin wax saa'idan inaan naloogu daro ma doonayno. Xagga kale ee kabinetka ama wasiirada ama wax qaybsiga dowladdana mar walba waxaa jecelahay in kaalinkanaga aan la xusuusnaado kaasi oo ah mid mar walba
nala iloobo markay dawladdu shan iyo konton wasiir bixiso ayaa waxaad maqlaysaa wasiir ku xigeenka biyaha iyo something like that baan reesacda laga dhigay markii saa iyo saas noqoshada oo saaxogay waxaa agaasima la siiyey ma aqoontanada yar ma ganasa cilmiyan baanu marka ma eedaynayno waa in macnaha laakiin hoos loo eego taa lafteedu reer guun aan nahay marka laga hadlayo ogaadeenka dhexdiisa reeraha ugu guusan ugu fac weyn uguna taariikhda dheer odayga ogaadeen ha curadkiisiina waa nahay marka waxaan jecelnahay oo aan ku celcelinaynaa oo aanu si cod dheera ugu celinaynaa qubi inay la siman tahay magaalooyinka waaweyn ay ogaadeen ku faanaan annaguna aan ku faanayno jecelahay we brought to be a qubiyan reer qubi inaan ahaanana aad iyo aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa waanuna taageeraynaa dowladda wax haba yaraatee dhaliila hoosoo faar aragnayna ma jiro wixii horumar ana waanu kala shaqaynaynaa cid kasta u baahan xagga nabadgelyada siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba waxaan mar kale aad u salaamayaa shirka intii soo qabanqaabisay isku soo dubaritay waqtiga faraha badan gelisay gabdhaha qurquruxda badan ee reer qubi ee maanta iyaguna meesha fadhiya calamada wata waan salaamayaa raggan suudadka fiican wata ee iyagana reer qubi saas la-eg ee aad iyo aad u soo yimid iyo aniga oo hoolida xasanaana waxaan idin leeyahay ilaahay hayna wada barakeeyo horumarka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha aan ka wada shaqayno haddii allah awooda la yidhaah qubina waxay noqon doontaa magaalo weyn oo ka mida magaalooyinka horumar leh waddooyinka halkaas ayaan rabaa inaan ku noqdo waxaan daawanayay clip yar oo video ah oo maalin weyta qubi laga soo duubay oo baabuur badan ay webiga galeen oo dad dhaawaca watay xilligii dowladdii hore cabdi maxamuud waxqabad badan wuu sameeyey laakiin isagoo aan weli gaarsiinin in bridgeka la dhisaa lagu kala tegay mustafana waxaan marka leenahay bridgekaas waa very important waa halbowlihii magaalada waa meeshii isku xidhi lahayd qubi iyo dhulka intiisa kale damaan walba annagooba awalba iska laandheera ahayn kama maaranna laba qof oo webiga maarata nagaga dhibaato xasan haddana waxaan u yeedhayaa xuseenka inaan aadan oo halkaa isagana ka sii wada shirkii maaragtay ajandihiisii iyo qodobadiisii iyo taageeradii dowladda iyo cabashadiiba ku soo dhawo xuseen isugu yimi dhammaantiin waa salaamantii salaan kadib meesha tan waxaan hambaryo uga soo jeedinayaa shirkan sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo ciddii soo abaabushay iyo quruxda iyo wanaagga iyo habsamiga ka muuqda waxaan mahad gaara u celinayaa magaalada minnesota oo anigu weligay aanan arag oo aan ku cusbahay aragtideedana igu cusub tahay minnesota waa markii hore igu horreysay oon imid waxaana ka imid siyaara washington intii magacayga taqaanaa iyo intii dee magacayga taqaanaba waan idin salaamayaa mar labaad minnesota waan ka jeclahay isdeedada maraykanka waan ka jeclahay waxaan oga jeclahay waxa weeyaan waa dad aad u wanaagsan waa dad isku duuban waa dad soomaalida oo dhan matalaa waa dad meel ay ka soo baxaan dad soomaaliyeed oo lagu xisaabtami karo oo ummadda soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhiya taasaa la odhan karaa waxaa xaqiiqaa doorashadii mar dhoweed dhacday maxaan ku dhahdaa ee dhacaysay oo aynugu la wada soconno kaalinka ay ka qaateen iyo doorkooda siyaasadeed ee ay ka muujiyeen waxaa mahad gaara leh
hablaha soomaaliyeed oo wanaag aad u wanaagsan ka muujiyey oo maantana aan u malaynaya kongareeska maraykanka inay gabar soomaaliyeed oo reer minnesota ay fadhido. Taa darteed ayay minnesota iigu leedahay meeqaan aad u weyn. Waxaan sharaf iyo mahad u celinayaa dadkan soomaaliyeed, dadka meesha fadhiya waa dad soomaaliyeed, sida ay isu soo abaabuleen, sida ay u taageersan yihiin ama ay u matalayaan meeshii ay ka yimaadeen asiiliya. Waxaad ka timaadeen Soomaaliya, Soomaaliya iskuma jirto. Waxaad ka timaadeen Soomaali galbeed. Dadka isaga marka waxa weeyaan waxay meesha isugu yimaadeen mar walbana miidiyaha ku jirta oo la sheegayaa siday ula jaan qaadayaan wixii iska jiray kirilka shanaad iyo wixii hadda iska bedelay. Bay dadku mar walba ka hadlaan oo matalaan oo miidiyahana maxaan ku dhahdaa BC ugu yihiin maaragtay ay dadkooda iyo dadkoodana u matalayaan. Waxaan leeyahay sidaa iyo inaad uga sii dhowaataan shirkan. Waxaan u malaynayaa inuu yahay laba weji buu leeyahay shirkan maanta laysugu yimi. Labada weji, wejiga hore waxa weeyaan waa shir lagu taageerayo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Somali State ee isbeddelka cusub uu ka dhacay. Tan labaadna waxa weeye beesha shirka ka soo abaabushay waxa la yidhaahdo tabasho ayay sheeganaysaa. Inay tabashada ay sheeganayaan isteedka ka jira ay fikirkooda ku muujiyaan halkan una gudbiyaan Somali State. Madaxweynaha iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta kililka waxaanu leenahay waa idin soo dhoweynay, soo dhowaada, waanu taageersannahay, dowladdaanu taageersannahay, xisbigaanu taageersannahay, wasiiradaanu taageersannahay, baarlamaanteeriyankan taageersannahay, madaxweynahaanu taageersannahay, inta karaankeegana waa idinla shaqaynayna insha allah. Taas waa hambalyadii aan u soo jeedin lahayn haddii aan la yidhaahdo innagoo isku duuban deegaanka iyo mas-uuliyadda. Waxaan ku soo dhowaanayaa cabashada jirta ee bulshadu sheeganayso. Soomaalida kililka Soomaaliya degan, kililka degan iyo Soomaalida Soomaali weyna xaqiiqda marka wax loo cabiro Soomaali weyn waxaa lagu tilmaami karaa oo qaadan kartaa Soomaalida kililka shanaad degan ayaa Soomaali weyn lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay haddaad tagto gobollada Bari ama aad tagto gobollada Mudug ama aad Hiiraan tagto oo laga yaabo
إن أي كل الكشانات أما سومالي ستيت أي كلالا يان كجيس كجيس هداد نحمرتو لغو ما أركيو سومالي إسودة دهد دقان أوكالا قبيلا أو فرابدن لكن سومالي ستيت هداد نحمرتو وهاد حدود بينات كاكسو بلوضو وهاد مويالي كوكارتو waxaan u maleynayaa hadii ay aniga qiyaasta iga xumaanin illa 62 qabiil oo Soomaali ay ayaa wada degan oo ku nool dadkaasi waa dad Soomaaliye maadaama dadkaasi dad Soomaaliyeed ay yihiin wax xumaana ama dhibaato ah oo dhex taala nin xoolo dhaqanaya iyo nin beer falanaya iyo nin dukaan gadanaya ma jiraan arurta markii la bacinayo habeenkii waxaa leedahay wadhuwaa ka soo carar arur iyo dhuwaa waliba ismay arag wadhuwaa ka soo carar si ilmaha loo leeyahay dirwaagii caruurtii culbaa laga dhigay waxa weeyaan dadka walaalaha ee deegaanka wada degan waxa inta badan iska hor keena ama isku dira ama mataqaana xumaan dhex dhiga waxaan u maleynayaa inay tahay maamul xumo soo jirtay baa laga yaabaa dadkaasi inay isu wada qabsadaan ama dhibaato isugu beeraan laakiin waxaan qabnaa inay yihiin dad soomaali oo isjecel walaala dadka kan soomaaliyeed ee weliba dadka hadda meeska fadhi ugu miisaanka badan ay cabirayaan waxa weeyaan dagaan bay degan yihiin deegaankii ay degan yihiin cidna daah kama saarna muddo badan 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 oo aad u fara badan oo dadku ay garanayaan ama deegaanku uu garanayo ayaa waxay ku soo jireen dagaal iyo ishiiftan iyo buuq iyo qayli tii mid la mid abaad moodaa haddana inay hadda ka abuurmayso meesha waxaan u malaynayaa inay abuurayso kafirsa sharaan iyo maamul xumo ay dadka deegaanka badan in badan ba tirsanayaan dowladda marka waxaan u sheegaynaa Somali State ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee wada dhashay ee isjecel ee kala guursada ee xoolaha wada oota ee xoolaha ceelka wada geysta ee walaalaha isjecel arrimaha dhex yaalla ee colaadda ee ama deegaanka ama xuduudada inay si khaasa u fiiriso ogana baaraan degto maxaa yeelay maanta looma baahnaa ummad soomaaliyeed oo dhibaato isu keenta waxaa la rabaa ummad soomaaliyeed oo gacanta isqabsata walaalnimadoodii isjecaylkoodana ka hadla ummadi waxay u baahan tahay nabadgelyo ummad waxay u baahan tahay mahadsan yahay Xuseen Kaynaan haddana waxaan ku soo dhaweynayaa makrofoonka نور شيخ خليف أنا كسر دويني نور كسر دو السلام عليكم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وحن مهزو علي دكتي سوى
noo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan. Waxaa ka war mahadle dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waxaa la yidhi 5 minutes baad leedahay, waaba badan tahay 5 minutes fact. Waaba igu filan tahay intaasi. Waxa weeye mawduuca meesha loo yimid in u fadhino kasoo kow taageerada isbeddelka cusub ee waddankii galay oo aan rajaynayn nahay inuu mid khayr qaba inooga dhigo waa arrimo degmada Qubi dib haysta oo soo gaaray oo soo wajahay weeye. Horta intaana taasi dhaafin isbeddelka cusub ilaahay kii dalka iyo dadkaba anfaaxa ka dhiga inuu ku nasano ee wixiina soo mara inuu kaga raysano. Halkan waxaynu u fadhinaa waa cabasho. Waxaa jirtay waqti aynaan caban karin ba. Marka iyada naftigeedu waa wax la gaaray weeye. Taa haddaa soo dhaafo anugu dhulkaa galbeedkaas hore aad uma aqaano degmada Qubi waxaa laygu yidhi markii 90-yadii markii waddanka 92-93 markii la sameynayay dowlad deegaanada xuduudada waa la isku wada qabsaday. Marka dadka guddi baa la saaray oo waa la kala dooransiiyey dad badan oo Soomaaliya iyagoo la garanaya inay Soomaali yihiin bay waxay raaceen kililka afraad ee oromada ah. Ayib taasi hadday dhacday colaada ay yimid si ay ku bilowdeen colaadihii oo isir ay asal noqday dadkii Soomaaliyeed waa la soo qixiyey markii hore xaggaa raacay badankoodii. Dhibaatadu marka waxaa weeye dadkii iyaga keligood baa soo noqday dhulkii lamay soo noqonin saan u fahmay arrinta. Dadkii iyagaa soo noqday oo qax ah oo caruurtoodii ilkaha ku wata laakiin dhulkii ay markii hore doorteen inay xaggaa maraan mayna la soo noqonin. Ayib arrintaas waxay u baahan tahay marka soomaalidu waxay ku maamaadaa laba qaydin ku qaybsatay bisaal isuguma timaado. Marka dee dadkan waa imaan dhulkoodii in lagu celiyaa ama dhulkoodii la soo raaciyaa weeye. Waaba intaasuna arrintu oo mawduucuba magaalada Qubi magaceedaaba fiicanba maasha allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo wanaagsan oo ilaahay culayskana ka dulqaado arrintan oo dowladdu inkasta oo ay hadda cusub tahay oo ayna bilaba gaadhin oo dhowr bilood ay marayso inay arrimaha dib loo eegaa fiican kililka afraadna arrimaha laga wada hadlo oo arrintii xuduudada oo dhan dib loogu noqdo dadkii kala doortay oo dadkii soomaalida ahaa ee xaggaa raacay ama dhulkoodii lagu celiyo ama dhulkoodii loo soo raaciyo weeye. Intaasaan kaga baxay idinku waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. نور شيخ خليف هذا وحنو يليا خضر محمود عيانو يليا كسو دوا خضر مكربنك. السلام عليكم لما انتي نرتوات سلام انتين تدوينهن خاصهان كمدا بيلها الصوماليات ka soo jeeda Somali State khaas ahaan degmada Qubi dadweynaheeda maasha Allah. Aniga waxaa la yidhaahdaa Khadar Maxamed Hussein. Arrintan maanta aan meesha dadweynaha dadka ka soo qayb galay aan ka mid ahay waa arrin qof kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay dhibaatada jirta ee uu tabanayo ee ka jirta raaskiisa meeshu dooni baad. Taasna aad baan u soo dhaweynayaa qof kasta oo tabanaya wax kasta oo ka jira raaskiisa. Waxaan horta idinka codsanayaa marka horeysa waxaynu nahay siduu adeer sheegayay dad Soomaaliya cid kastana si kastana ayaan wada loo nahay Ilaahay isku keen bare baana mahadda iskale
لكن ما أقولن قف ظلم وضع أما قف كلاينو ظلم أجيستو وكل له سمينا يا تا يضع عدالة ما وحيالا أقول عجيب سنة اللي أركيو إنك استوانا جبين الموضوع عينا نكبح عن الدونيني وحانا ذي كعب سنة يا ددك الصوماليات إميلها بدن إكتر الصومالي ستيت ee qubi kamitaay ee mooyala kamitaay ee waliba kamitaay magaalada balbaleed dadka ku dhinto dhan oo dagaalkii ugu dambeeyay uu ka socday mooyale waxaan codsanaynaa anagoo aad dadka Soomaalida ee ka soo jeeda gobolkaas inay dawladdu wax ka qabato Somali State madaxweynaha Mustafa Umar iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ولو أن أجهي إنه مدحوينه شركة قدم بهذا ما أنت عارنتها صرعة ذي وآذي هذه السبب قدنا الله ساري لقونا بلن قاده إن تقال كله تشجيو عارنتنا هذا مال في عن أي مرايسو وحن رمنا إن شاء الله إن لباتوين كم مال أي كشران إن در ديرا هذا الله هذا ولا تشجيو دول بلارسنا waxaan markaa hadda u soo galayaa mowduuca meelaha in deganahay deegaankeena meelo badan baa la isku haysta qof aan meel shikeeyay dulkiisi yaa nin kale wuxuu leeyahay kulali dulkiisina nin la mid ah oo qeyrkiya oo nool ayuu uga yimid arinta iyadaana qof markuu ka yimaado xooliisi qof kale hadduu ila waan kula leeyahay macquul ma arintaas wax meel adag bay maraysaa arintaana lama soo dhaweyn karo waxaan ognahay siduu Nuur Sheekh Liif sheegay dad Soomaaliya oo raacay Oromiya iyaga iskoodu raacay iyaga dalbaday waa dad Soomaaliya waa walaaldeen way qastiyeen dhibaatadii marka iyaga markay raaceen gobolka dhibaatadu ka jirtay waliba khaas ahaan magaalada la yiraahdo Qubi male wado ka timaada dowlad deegaanka oo ka baxda oo toos u tagta ma haysta waxay soo marka laga soo wagaadaa gobolka Gindir kor baa laga soo wareeganayaa iyaga la soo dhexmaraya gaariga dhexdaaba laga qaadanayaa si cunto dadka uu ugu yimaanayaan marka iyada hadduu in yar la isu cadhoodo arrinta iyadaana waa arrin khatarteeda dadka gobolka degmada degani muddo nool waxay ku noolaayeen ciriiri aad u badan wax miciina helayna way adagtay ma maqa cid ka dhidhiday ama wuxuu ka qabtay ama taageero u muujisay ama habeen intay ka shirtay war dadka dhibaatadaas ka jirtay seen wuxuu ka qabna ma jirto magaaladaas meeshii ku nooshay ilaahay dawladdi ummadaxdu ahaa Cabdi Maxamed Umar ee 19 sano soo xukumeeyay dawlad deegaanka ilaa ka koone ka koone intuba ay gacantisa ku jireen magaaladaas degmooyinka uu ansixiyay bay kamid tahay laakiin balamuhu qaaday waxba kama fulin koo wuxuu balan qaaday oo aniga idin la hadlayay qadar aan goob joog ah inuu yiraahdo no more wada dambe oo Oromiya soo mari doonta ma jirto waxaan u sameynaynaa wado degdega lacagteedina waanu shubnay saa ula socodnaga ballan qaada ilaa haddana wax wado ku ognahay oonu meesha ku ognahay ma jirto marka waxaan codsanayaa anigoo kamida dadka lagu soo macsuumay xafladan kamidana odayaasha deegaanka oo Somali State ka soo jeeda waliba diasporada magaalada Minneapolis degan ah waxaan codsanaynaa shacabka magaalada ka soo jeeda ciriiriga badan iyo dhibaatada badan ay u soo mareen markay soo rafaadeen ay soo dhibaatoodeen ay ku noolaayeen go'doon go'doonkay ku noolaayeen isbeddelku markuu yimid iyagoon wax khaasaba ku qabin oo faa'iido kale ku qabin oo ciriir lagu xiray intii ay ku noolaayeen qofka yiri intanaan ka qaadanaya arrinta ayadana soo dhaweyn maayo maya
soo dhaweyn maayo waxaan soo dhaweynayaa qofka yidhaaha warniyow dhibaatadan ay haysa waan khaldamay dhibtanaan geystay awalla anaa khaldamay walaalaynu nahay khaladkiina waan ka soo laabtee walaalow waxaad adugu siiso yaan raalli ku ahay walaalow ma wada noolaanaa I give you apologize qofkii yidhaha waan qaabilaynaa laakiin ma fiicna qof dhibaato tabanaya ood ogtahay meeshaad geysay kana warqabto haddana inaad ku daydo wax kale xaaraam caleeg cadaaladna maaha diinta islaamkuna ma ogolo anugu waxaan marka idinku soo gabagabaynayaa mawduuca inkastoon ku dheeraadoon meelo dheerba inaan idinla jeexo laakiin insha allah waxa weeyaan magaalada qubi waxaan codsanayaa aniga oo khadara oo dadweynaha aan hor fadhiya maanta igu soo macsuumay fikraddayda inaan dhiibto si cadaalada oona doonaynin qofna in la dulmiyo oona doonaynin qofna in dhibaato loo geysto dhiig in la daadiyana aana doonaynin waxaan doonayaa degmada qubi in ogahay in xogogaal ka ahay xogogaal baan ka ahay waxay ku sugan tahaan ogahay siday ku nooshahay baan ogahay inta colaaday marto dhan baan ogahay galaas biyaa suu ku gaadhaan ka warqabaa qubi waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay tallaabo degdeg oo wanaagsan oo sharaf leh oo waxqabada oo cadaaladdu ku jirto inay dowladdu mustafa cabdi maxamuud cumar uu hormuudka u yahay inay arrintaa indha dheeraada u lahaataan codsanayna hal qodob baan marka idinku soo gabagabinaya idinkana oo idinka codsanaya saa u dhintiin waxaan idinka codsanayaa mustafe waa nin ku cusub maamulka waa nin soomaali waan ogahay jago uu ka soo qabtay deegaanka wasiir buu ka soo noqday xogogaal baan ka ahay laakiin systemka hadda uu ku jiro uu qabtay waa meel disastra loo dhiibay runta markaan idiin sheego cadaaladda in laga hadlaa wanaagsan wuxuu ku jiraa shacabkiisa siduu isugu soo jeedi lahaa isugu xidhi lahaa yunoway waxaa ugu wacan ma garanaysaa degmada qubi maxaa keenay qaylada dhibaatada ka keenay dadkii intii lays wada dul saaray oo waxaa laysu wada keenay oo nin walba wuxuuna lahayn dusha laga saaray ayaa waxaa la yidhi kanaa kula leh ninkiiba marka wuu cabudhsan yahay quri baa la hor dhigay hadal kama soo baxaynin maalintii uu ka dhaqaajiyayna dadweynihii soomaaliyeed qof kasta qofkii ku dhegganaa dee isagu lama lahayne warwal anaa waxay gel hadda ii timid iga tagbuun kabacdi dhibaatadeedii u malayn maayo tobanka sanee soo socda xataa sidii looga badbaadi doonaa way adag laakiin insha allah waxaan codsanayaa madaxweynuhu dadaalka uu samaynayo wafdiba u baxayaa wiigan hadda soo socdo gobolladoo dhan buu soo marayaa magaalo dhan buu soo marayaa waxaan codsanaynaa degmada qubi inuu booqasho ku tago oo uu soo arko uu waxa ka jira soo arko uu soo qiimeeyo ayaan ka codsanayaa insha allah hadii ilaahay idhaahdo idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiisa u dhintiin waxaad u soo dhoofteen waddanka nin walowbana degmadaadii baad u soo dhooftay inaad isku daydaan awal maydaan heli jirin lacag inaad gelisaan iskuulla dhisataan madrasooyin dhigataan sheekhiniyo dhan wuu tahriibay suu dhannaa inaad magaalada qubi nin walowba waxaad u heli karta dhallinyarada ee shaqaysa weliba lacag way idin soo gashaa weliba taraaglayaasha iyo rag badan baad leedihin magaalada waxaan leenahay maalgeliya wixii tabartiinana ka qayb qaata wixii idinka dhimana dowladda codsiga weydiista oo tiran waxaasayuu u mahadsan yahay khadar maxamuud haddana waxaan u yeedhayaa saylici shaah cabdixarow baan u yeedhayaa saylici ku soo dhawo mikrofoonka bismi illaahi araxmaan araxiim waxaan yar xabeebsanahay iga raalli ahaada haddii codkeeda soos loo maqli waayo waxaan yar xabeebsanahay marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaan isugu yimid meesha toba waxa aan maanta isugu yimid waxaa weeye waa cabasho cabashada aan ka cabanhayno macnaha degmadanada gaar ahaan u haysata waxaan isugu yimid oo kale taageerada dowladanada madaxweyne mustafa maxamed cumar uu madaxweynaha ka yahay waan taageersanahay isagana waxaanu leenahay waan kuu ducaynaynaa garabkaaga allaha galan leena dhibaa
dhibaatada haysataan ognahay, waddanka waxaa ka jiray baanu ognahay, sida uu macnaha ugu yimid baanu ognahay, macnaha qorijabkii meesha uu ugu yimid inuu ka lug bixiyo yahay baanu ognahay. Marka garabkaaga alla ha galaanu leenahay marka hore mustafa, ilaahayna ha ku taageero, waan ku ducaynaa cimriyaaguna ha dheeraado. Intaa kadib degmada Qubi oo aanu ka soo jeedno dadka meeshan isugu yimid uu ka soo jeedo, inta ugu weyn ee ugu aqoon roon baan ka mid ahay anugu, dadka geela ku raacay baan ka mid ahay, dadka ariga ku raacay baan ka mid ahay, dadka maqasho ku raacay baan ka mid ahay. Aqoonteeda waxay ila tahay nin ila mid a mooyaane, nin iga aqoon rooni waa inta joogta bas ah, iyo wixii iga dambeeyey intii aan ka maqnaa waddanka. Muddo badan baan ka maqnaa waddanka, laakiin intaasna warkiisu igama maqnayna, warkiisa si fiican buu igu socday. Waddanka aad leedahay meel kastaba aad joogtida waad la joogtaa. Qubi taariikhdeeda wax yar haddaan idinka sheekeeyo, waxaa soo dhacday walaalayaal, dhibaatada Qubi nagu soo qabsatay dowladihii hore ee dergiga inay ciidamo nagu soo bixiyeen, in nala damcayo, xitaa Qubi in nalaga tirtiro iyada oo ummado kale ay dabada ka riixayaan. Magaalada Burqaati Tire la yidhaahdo, oo markaa odayaasha iyo dadku ay joogeen, macnaha duqeyda ki ihi waddanka, oo baalabaadyadu ay joogeen, yaa waxaa la soo bixiyey gaadiid ciidan fara badan oo militari ah oo la rabo inaa Qubi lagu tirtiro. Waxaa dhacday dad baana dabada ka wadoo, macnaha inaa Qubi meesha nalaga qaadaa la rabay. Dadkanu waa geel dhaqataa la yidhi, waa xoolo dhaqato, geed bay saaran yihiin, aan dhaafina meesha. Nin la yidhaahdo Axmed Barre, Cali Xaad iyo Sheekh Xasan Sheekh Cabdi yaa baabuurtii oo magaalada agtaagan yaa loo yeedhay oo la yidhi, kaalee baabuurtan sii qaado oo Qubi iyo degaankii geeya. Markay arkeen odayaashii inuu ciidan milatari ah oo duulaan Qubi iyo reer Sacad ku ayahay, markii la ogaaday ay ogaadeen, labadoodii way tashadeen. Sheekh Xasan baa wuxuu yidhi, Axmed Barrow, waad aragtaa ciidankan maanta inuu Qubi ku socdo, in lagu dhibaataynayo dadkeena, in lagu xasuuqa la rabo. Axmed Barrow laba arrimood baa inoo taal buu yidhi, laba dharaartii labadii ehelunaar ay reeraha rogeen in layna yidhaahdo, iyo dharaartii labadii alla u naxariisay la dilay in layna yidhaahdo, reer Sacad labadeenna oo la dilaa ka khayroon buu yidhi, inagoo reer Sacad baabinimada oo ku hogaamina ciidanka, labadii alla u naxariisay iyada oo layna yidhaahdo waagii la dilay, iyo iyada oo la yidhaahdo labadii alla u naxariisay waagii la dilay in layna yidhaahdo, iyo labadii ehelunaar waagii reeraha rogeen in layna yidhaahdo, labadaasay inoo taagan tahay buu. Axmed Barre iyo Sheekh Xasan si fiican bay yeeleen, way garab mariyeen, wada la yidhaahdo Jaaja iyay baabuurti u leexiyeen. Meel ay reero oromi ii deganaan jireen, macnaha markay gugii tahay oo cidlo oo guryo laga guuriy abay geeyeen guryihii, waxay yidhaheen Qubi biyo male, dusheeduu biyo male. Dadkii arrintaa goobjooga ka ahaa dhaarta ay dhacaysay hadda wuu inala fadhiyaa. Xaliim Cadar baa ka mid a dadka arrintaa ogaa waagaa. Marka waxay yidhaheen Qubi biyo male, labada webi ee la yidhaahdo webiga Shabeelle iyo webigan Muji iyo Dulul ah, labadaa webi unbaa deeduu reeruhu kala guuraan. Marka dushu biyo male, guryahaanu ku ogeyna kuwan bay ahaayeen bay yidhaheen, guryo laga guuro oo cidla. Xabashadii meele u leexatay way weyday, markaa way hadleeno waxaa la yidhi, reerihii guryihii way ka guureen, maxaa samaynaa, ciidankii halkii bay laga celiyey, reerihiina halkii bay ku badbaadeen. Waxaa jirta Qubi 40 sannadood xabad baa ka socota. Dadka aan jiiraanka nahay ee Oromiya iyo Qubi 40 sannadood bay xabad iga socotaa.
waxaan ognahay ninkii u horreeyey ee loo hordilay ee qubi lagu dilay wuxuu ahaa inaa fara badan u ahaa inaa fara badan u ahaa ninkii u horreeyey ee qubi la dilay kow ninkii ka ahaa afartan sano ka hor bay ahayd muddada intaa leeg xabad baa nagu socotay wax ummad ahoo nagala qayb qaadan haysay dhibaatada qubi ka socota ma aynan jirin waxaa kale oon ogahay degmada qubi dhalaartii la magacaabahayay ee cabdi maxamuud cumar uu ku dhawaaqay inay degmo tahay qubi boqolkiiba boqol reer sacad baalam uu ku dhawaaqay haddana way dhegaysan karaan way tuuban tahay oo macnaha codkii madaxweynaha lama tirtirin boqolkiiba boqol reer sacad baa qubi iskale buu wax ummad ahoo kale oo ku wehelisana ma ayna jirin laakiin hadda waxaan ognahay oo ilma adeerayaal waayahan kaga dambe badatay wax la yidhaahdo ku qabsa ku qadi maysida wax la yidhaahdaa hadda inagu fara badan ku qabsa ku qadi maysidna ma soconayso markii uu waddanku hagaago geela waxaan ugu heesi jirnay markii aanu geela dhaqi jirnay xarbaheedana anun baa u xidhan markuu xero galo xumay naagtii xaabatuugada iiga xoog roon saasaanu ka heesi jirnay geela haddaba markii ay nabadgelya ka dhacday markii waddankii hagaagay markay dawlo inoo timid wanaagsani inaa maanta ku qabsa ku qadimaysidee meel waliba ay noqotahay dee sharci ma aha ummadda soomaaliyeed baa og reer sacadka dhammaan ninkii waddan kala taga oo dhan hebel qubi baa loo bixiyaa ninkii waddan kale oo taga oo dhanba hebel qubi baa loo bixiyaa inuu reer sacad qubi iska leeyahay baa la ogyahay hadday dhibaata ka dhacday reer sacad bay ku qabsataa nin shalay toole isaga oo oromaya idilahayay oo agoontii uu aabbahoo dilay ay joogto inuu maantana agoontii uu ku qabsado dhulkeedii xaq ma aha kamana yeelayno agoontii aabbahoo uu ku dilay ninka og inay hadda joogaan oo agoontii joogaan inuu haddana waddankii ku qabsado aabbahoodna isagaa dilay markaana oromiyuu ahaa maanta soomaali baan ahay oo dhulkii baan la leeyahay inuu yidhaahdo waxaasi wax dhici ma aha waxaan leeyahay madaxweyne mustafa maxamed cumar waxaan leeyahay adeeru baan kuu ducaynaynaa ilaahay xilka ha kugu garab galo ha kugu taageeraan ku leeyahay annaga macnaha wax aanaan lahayn kaama rabno wax aanaan lahayn kaama rabno nasiila kumeli nin kalena wixiisa ma laacayno waxaanu leenahay yaa nalaga dulmin haddii hore naloo dulmiyey waxaanu leenahay yaa nalaga dulmin wax aanu aanaan lahaynna ha na siini asalaamu calaykum anaa ku soo noqday makrofoonka in yar idinkoo raalliga ah shariif baan rabaa inaad idin baro shariif xayi shariif xayi waa reer toronto waa aqoonyahan ka soo jeeda magaalo sida qubi oo kale iyaduna waa dhaweyto magaalo noqoto yucub la yidhaah yucub yucub shariifku marka waa nin siyaasi ah waa nin dhergarada waxgarada waagii aan kanada imidna adeerkay buu ahaa isaga ay kaxayn jiray inta badan meelo badan buu imarmarin jiray marka shariifku reer minnesota idin la yahay barasho wanaagsan aadna waan ugu farxayaa kulankiisa hadda aan arkay iyo kasoo qaybgalka shirka oo waa shirkii ugu horreeya reer qubi oo intan la eg magao xadkiisu la eg yahay marka shariifku hadduu maqnaan lahaa kule gartanada way weynaan lahayd laakiin mar hadduu yimid waan soo dhawaynayaa shariifku soo dhawo makrofoonka adigu aada ugu faraxsan kulankaaga iyo weliba maanta inaad reer qubi halkan kala hadasho waay asalaamu calaykum waxaad moodaa mawliid saaxiibna waan nahay xoogaa wuxuu ii qariyey waxaan qarin jiray oo xagga da-da anaa wadwadi jiray buu yidhi marka taa halkaasaan ku dhaafayaa maadaama reer qubi ay isu imaadeen hadday fanax baan xoogaa la kaftamay waxaan helay reer qubi oo maanta shariif aan u yeeranin dee lama aragay shariifkood u bahantiin marka saasuu igu yeeray wuxuu yihi warnin shariifa oo noo duceeya waan u baahan nahay buu yidhi marka shariif saxaa la waayey marka anaa la isa raadiyey oo muddo 20 sano ah shariif ahaa marka waxaa la yidhi haye shariif bal adugu maanta noo shariifeen
تأمرك ألك عن كلام قطبو أبو مهتم يه موليد أب بامرو تبقى مهد علنا يا شركان سيدا جود إلوسو أجاسمي وحكم مقطع في الفرعونان ديري أو حكم مقطع شركان هنتي بشدة غير قبي إن أي إسكتاش بدني وكم مغضو وحكله أو لفتر كذا يدنا كل مان وماشان متقن كم مقطع تاجر الله هيو مامور كعصب مصطفى عتر oo iyaduna runtii aad moodo inay mataqaana meelo badan laga sameeyay qaybna ay ka tahay tani maanta isbahaysigaas ama aan iraahdo maamulka cusub ee hadda la sameeyay sida loo soo dhaweeyay iyo sida loogu hanweeyay iyadoo dabcan la sheegayo ama la tilmaamayo waxyaabaha la dhigi karo dadku way tabanayaan ta markaan ka gudbo runtii bulshada raqobi intaan aqaana anigu ogaa wadaa abu amdo dowli afartan korbaan u dhaafay lixdana maan gaaray laakiin muddo badan baan noolaa waxaan xasuustaa halgamadii bulshadan ay soo gashay inta badanay meeshay doonaha ahaadaan soomaali galbeed ha noqoto oonilaf ha noqoto nasrullaahi ha noqoto dadka hormuudka indhaha u ahaayo kulka u ahaa reer qubbe bay ahaayeen marka si gaar ah si gaar ah marka waxay igu tahay xishmad si gaar ah bogaadin igu tahay markuu fanaax igu yiri shirkaas la qabanay waxaan ku yiri marka dabcan shirka in lagu martiqaado ma baahan waxaan u baahanahay inaan goob joog ka noqdo laakiin waxaan arkay qodobadii hadda dhacay runtii si fiican bay u socotaa si wanaagsanna waa loo soo agaasimay laakiin waxaan ku darsan lahaa bulshada reer qubbe iyo bulshada soomaaliyeed ha noqoto dhulka la yiraahdo city ee diridhaba ama dhulkan baabil ha noqoto waxyaabaha khaladka ee dadka taariikhda ah ay qorayaan waxa weeye Itoobiya kama dhicin doorasho ama dad intii la weydiiyey la yiri ma Soomaali baa tihiin mise Oromo tihiin weligeed kama dhicin dadka Soomaaliyeed waa la qasbay hadday noqoto city canfar baa lagu daray waxaa loogu daray waxa weeye bulshada Soomaaliyeed bulsho ku milmi karta bulshooyinka kale ma ahayn waxay ahayd bulsho asalkeedu halgan ah bulsho taariikh ahay ahayd marka marna maysan dhicin oo khaladaadka inta badan dadku galayaan weeye marra maysan dhicin dad intii la weydiiyey la yiri ma Oromo qabtaan mise Itoobiya waxa kama shaqeyso ina cagtar wuxuu ku yimid halgankii bulshada Soomaaliyeed ee Nasrullaahi socday Soomaali galbeed socday oo naf socday ayuu ka mid ahaa bulshadii ku abaabtay buu ka mid ahaa isbeddelkaasi ku yimid ina cagtar waxaanan filaynaa ama waan weynahay wax badan inay ka soo baxaan shaqo badan inuu qabto haddii Alla ka dhigo dadka bulshada ahee dhammaantood dulman inuu wax u qabto baan aaminsanahay waana qofka ugu saxsanaa ee booska qaban lahaa xilligan ilaa intaan aan wax xusuusto maadaama ay marka sidaa tahay waxaa la rabaa khaldaadkii dhacay ee bulshooyinka ay qubi ka mid tahay lagu sameeyey inuu saxa ayaa laga rabaa Mustafa Cabdi waana muuqataa inuu saxayo waxaan aaminsanahay dadka la talinaya ee ugu dhowdhow waxaa ku jiran inaan aad saaxiib u nahay oo reer qubi ah oo la yiraahdo guray oo runtii magaalada Abudabey ama dhulka Abudabey oona lafta u fadhiyi jiray ma iloobi karaan marka lama iloobi karo bulshada waa la hafray bridge baa la saaray baa lii dariiq baa la dhisay waa la hafri jiray iska daa wax loo qabtay magaalada ama iska daa magaalada la yiraahdo qubi ee hadda degmada la siiyay waxay u qalantaa gobol inay noqoto sababtoo ah deegaan ka go'an dalka kale oo badan bay leedahay marka bulsho lagu sasabi karo degma la idin siiyey oo hal degma ma aha magaalada qubi waa magaalo weyn oo gobol ah insha allah waxaan rajaynaynaa mustafa cagtar inuu hawlgalo sidii magaalada qubi ay gobol u noqon lahayd oo muddada maadaama ay tahay afaafka soomaalida laga soo galo iyo meesha laga difaaca soomaaliya maadaama ay tahay waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soomaaliyeed iyo qadiyada hadda socota meel fiican bay maraysaa hawl wanaagsanna waan ka filanaynaa haddii Alla ka dhigo Mustafa Cagtar waxaan rajaynaynaa khaldaadka dhacay inuu sixi doono idinkuna waa taageerteen qodobka meesha ka maqan waxa weeye isku tashigii iyo waxa hadda furmay gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed oo dhulkaas ah in ay intay tagaan iyagu samaystaan waxay samaysan karaan high school ha noqoto sidoo uu sheegay ninkii dhiib jiray Qadar oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inuu ka qayb qaatay waxay u baahan tahay marka inaan wixii innagu aynu qabsan karno aynu qabanno inta dawladdu ay tahay inay qabatay hadday bridge tahay iyo hadday wax kale tahay hadday
isgaarsiin tahay haddii nal tahayna aanu kula galgalano dowladda iyo nidaamka meesha ka dhisan waxaan rajaynayaa insha allah haddii alla ka dhigo dadku ma hungoobayaan dad lumay ma aha dad waqtigoodii mataqaana khasaaray ma aha aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa insha allah shirar sidan oo kale ka waaweyn iyo innaga oo mataqaana u dabaaldegi doona qubi oo meesha ay hadda maanta marayso hadday noqoto bridge ha noqoto hadday isbitaalo noqoto aynu waxyaabihii la geeyey ee horumarka ahaa aynu u wada dabaaldegayna inay timaado aad baad u mahadsan tihiin waa idinka mahad celinayaa guulaysta noolaadan idin leh assalaamu calaykum dhammaan marti sharafkan ka kooban rag iyo dumar dhallinyar iyo aqoonyaha waan ku soo dhowaynaynaa shirkan habsamida qabteen haddana waxaan u yeerayaa xubin ka mid a xubinnada dhallinyarta magiciisana la yidhaahdo cabdirashiid waxaana leeyahay cabdirashiid welcom wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ahana kaale ka soo jeedi asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waad salaamayaa dhammaan waxaan allaha weyn ugu mahad celinayaa nagu kulmiyo goobtan inaan iskugu nimaadno ayaan u mahad celinayaa waxaa kaloon mahad u celinayaa guddidii ka soo shaqeeyey arrintan inuu shirkan qabsoomo oo juhdi badan geliyey ayaan iyagan u mahad celinayaa waxaa kaloon u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha aan isleeyahay waqtigu aad buu cidhiidhi u yahay gaar ahaan qurbaha iyo maraykanka oo iyagana ka soo qaybgalay soo ajiibay inay shaqo lahaayeen waqtiyo badan uu iska jiro oo ma garanaysaa iyagana ay soo ajiibeen inay shirkan iskugu yimaadaan waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magacayga waxaa la dhahay cabdirashiid macalin xasan mar labaad iyo mar koowaad waa idin salaamayaa salaan kadib waxaan halkan taageero buuxda oga fidinayaa oo aan oga fidinaynaa madaxweyne mustafa maxamed cumar madaxweyne soo dhowow waan ku hambalyeynaynaa hambal iyo hambal yaan ku leenahay okay hambalyo kadib madaxweyne waxaanu kaaga fadhinaa wixii horay qubi ay u weyday waanu kaaga fadhinaa oo waxqabad ahaa waxaa ka mid a dee wax la soo koobi kara maaha qubi maanta waxay taagan tahay bilow shalay bilow way taagnayd stiil bilow way taagan tahay weli macnaha waa weli bilow way taagan tahay kow marka qubi waa dhul aad u ballaadhan waxaan isleeyahay shariifka waa riyax badan ood ka hadli lahayd buu yuu kaa boobay baan isleeyahay qubi anigu waan tegay muddo badan baan soo joogay aniga oo yar geel baan ku soo raacay waa dhul aad u ballaadhan dhul aad u ballaadhan waay kow oo ma qalanto degmo runtii way ka ballaadhan tahay wayna ka weyn tahay dadka u dhashay ee meeshaas degana waa dad yacnaha aan lagu juujuubi karaynin degmo oo inay wax ka weyn helaan ay xaq u lahaayeen laakiin waxaa yimid xaqiraad aad u fara badan oo muddo qarni ah soo jirtay ayaa meeshan taalla stiilna weli aad moodid inay ku sii socoto arrintaanna waan cambaaraynaynaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa xaqiraadii shalayna lagu hayay stiil weli inay nagu sii socoto diyaar oo ma nihi okay qubi waxay u qalantaa laba degmiyo wixii ka badan gaar ahaan gobol bay u qalantaa maraykankanoon maanta joogno state aan isleeyahay qubi baa ka weyn ayaa state delaware state-ka la yidhaahdo waa state 50 kilometer aan u malin inuu leeyahay waad soo baxaysaa wax yar baa haddana saa u dhaafi waana state maraykan ka mida weeyaan qubi baa aad uga weyn markaan aad aan u juqurafaan markaan fiiriyey maraykanka in badan baan dhex maray kow qubi marka iyadii oo degmadii dadkii ay juujuub ku ahayd xaqiraad badan ay jirtay haddana haddii lagu dul keeno dad barakacyaala oo lagu yidhaahdo waxbay kula leeyihiin intaas madaxweyne nama qabato waxaan u baahannahay marka horumar ballaadhan baan u baahannahay waxaan u baahannahay
intay ay xaq u lahaayeen ummada jirta ee kililka ka kooban ee Soomaaliyeed wixii ay xaq u lahaayeen baan u baahanahay inaan helo maxaa kamida hormar waxa kamida wadadii waxa kamida caafimaadkii waxa kamida waxbarashadii waxa kamida hormar asaasiga nolosha ee bini'aadamku dhamaan uu ku noolaan lahaa oo dhan ayaa loo baahan yahay koow waxa marka meeshan taala qubi waxay ku soo jirtay muddo dheer colaadday ku soo jirtay colaad bay ku soo jirtay qubi muddo 40 sano odayaashii ka horreeyay ayaa arrintan kulli iftiimiyey kulli ajenduhuna iyo hadafkuna wuxuu u socdaa hal qayb oo keliya wajib u socdaa nin walba marka fikirkiisa gaarka ayuu ku darsanayaa qubi waa waddan go'an oon waddo lahayn colaado badan soo maray oo waddada keliya u furnad ay ahayd dhinaca oramada haddii ahayd dhinaca oramada markii colaadu dhacdo xaggee marka miciinku waa xaggeed miciinsanaysaa xaggeed miciinsanaysaa meeshaad miciinsanaysid waa dhul aad qardo u ah buuro ah webiyaal ah aan waxba lahayn xabad baa ka socon jirtay dhibaato aad u fara badan baa ka socon jirtay dhibaatadii intaas la ekayd ee soo socon jirtay dadka dhaawaca ee ragga reer qubi ee dhaawaca ee reer sacaad waxay ahaan jireen iyagoo dhaawacooda lagu soo wado ayay dhexda ku dhiman jireen kow dadkani waxay ka dhasheen dad soomaaliyeed waxay ka yimideen gaar ahaan dad ogaadeena waaye waa curadkii ogaadeen haddana saasay tahay kamaysan helin garab istaag kama aysan helin 40 sano ayay waxay ku soo jireen dagaal oo magaalo iyo waxba aan midna lahayn kow soomaali waxay u adkaysan weyday muddo bil ah ama 2 bilooda oy soomaali oramo soo weerartay ayay u adkaysan waaday ka waran dadka 40 years dagaal ku soo jira iyagoon meel la aan jirin ka waran intaan u biraadeegay waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed aad baan idiin salaamaynaa waan idin soo dhowaynaynaa gaar ahaan dowladda deegaanka soomaalida somali state madaxweynaha aad baan u taageersannahay laakiin waxaanu kaa doonaynaa waxqabadkii uu deegaankan iska lahaa baan u baahannahay nama anfacaysa hal degmo macdallaahi annagoon hal degmo ka cabanaynay haddii haddana dad kale oo barakacyaalana dhulkeena balka warrama dhibkeeda iska leedahay soo ma okay annagu waxaanu cod buuxda kaga soo horjeednaa dadka barakacyaasha ee nala dul keenay ee shalay oramo ka mid ahaa ee shalay dagaalka iyaga qayb ka ahaayeen markii dadkan la soo weerarayay ay qayb ka ahaayeen inay maanta la yidhaahdo dad waxbay kula leeyihiin arrintaas nama qabato kow maxaa keenay marka shalay markii degmo lagu dhawaaqay qubi ee la sugayay inay horumar samayso iyo waxyaabo fara badan inay samayso maxaa keenay in ay ma garanaysaa ay dib u dhac keento waxaa keenay siyaasad guracan oo horay u dhacday siyaasaddaasoo aan isleeyahay madaxweynayaashii Mustafa Maxamuud Cagtar ka horreysa oo dhan dhammaan way ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa kursiga uu madaxweynaha ummadda u dhexeeya wasiir baad noqon kartaa xukuumad baad samayn xukuumaddaad qayb ka noqon kartaa dadka ay u dhexaysaa maamulkan jira ee mar walba jooga ummadda u dhexaysaa siyaasi haddaad iskhilaaftaan ma aha deegaankii uu ka yimid inaad colaadisid ood ku abuurtid in aad dad kale dul keentid adiga oo qofkii aad isku dhacdeene siyaasiga ahaa ku mucaaradayo ku dhibaataynaya ma aha inaad deegaankiisi dulkaysid dhibaato ku abuurtid maaha kow madaxweyne cabdi maxamuud cumar madaxweyne hore cabdi maxamuud cumar waxay isku dhaceen cabdifataax 7 nin ee ugu horreysay ayuu ka mid ahaa cabdifataax wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ahna wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa wuxuu ahaa 7 nin wasiirkii caafimaadka wuxuu ahaa 7 nin ee u horreysay ee mucaaraday arrintaas darteed qubi oo waddadii loo bilaabay ambalaastii aan weli la geynin caafimaad yar loo sameeyey waxbarasho yar loo furay arrintaas darteed ayuu hakad galay sidii bayna weli hakad ugu jirtaa lamana dhaqaajinin halkii bay taagantaa arrintu kow intaa markay dhacday waxaa kaloo uu sameeyey dadkii barakacyaasha ahaa isaga oo ku colaadinaya cabdifataax ayuu dadkii wuxuu geliyey inuu dad kale keeno oo barakacyaala uu dadka ku abuuro
taas ma naba qabato marka naba waxna qabato ma aheyn waxna qabanaysa ma arintaas ko waxaan rabnaa marka madaxweyne mustafa maxamuud maxamed umar waxaan u dooneynaa wixii guracnaa ee shalay dhacay inuu xaliyo oo uu xalka keenana dooneynaa oo arintaasi uu ma garanaysaa uu wax ka qabto dadkan walaaladaya ee la keenay ee shalay barakacyaashu markii ay nimankan isku dhaceen soo aaday inta ee halkan yimid waxaa lagu soo dhaweeyey hal qabale waxaa la yidhi warqabalahaasaan idin ogol lahay qabalihiinaas ku ekaada hadday dan ugu jirta nimanka walaaladaya ee soo barakacay qabalahooda ha ku ekaadeen qabalahooda ha ku ekaadeen wixii intaa ka badan annaga oo mid ah oo wada jirna oo ummaddii reer qubi ah shalay u soo dhimatay intaasoo dhibaataha soo martay waxaanu ku diidannahay in ay wax nalala yeeshaan aysan nalala ahaan karin bade kow waxaa looga fadhiyaa marka dowladda markaan ka reebo isku tashiga ummaddan reer qubi markaan ka reebo waxaa looga fadhiyaa marka dowladda wixii ay degmadaani xaq u lahayd ayaa looga fadhiyaa oo noloshii asaasiga ahayda waxbarashadii baa la rabaa caafimaadkii baa la rabaa waxaa la rabaa waddadii ceelashii biyaha la rabaa si sababtu waxay dhihi jireen maamahabaa jirtay horey loo dhihi jiray baraan biyo lahayn baraka ma leh dee meeshu haddaysan biyo lahayn iyo ceelal maxaa dadku maxay ku joogayaan dee dhibaataa jirta stiil waxaa loo arooraa webigii baa laga dhaadhacaa buurihii baana yaa la maraa waxaa loo baahan yahay ceelashii waxbarashadii iyo noloshii xasaasiga ahayd ay degmadan xaq ugu lahayd dowladda ayaanu taageeraynaa in ay si buuxdo u dhaqaajiso waqti dheerna aysan ku sii qaadanin sida ugu dhaqsiyaha badan inay ma garanaysaa ay u dhaqaajisan doonayna kow waxaanu doonaynaa oo kale madaxweynuhu bal qubi waxay tahay ama guddi ha u diro ama isagu gacagihiisa ha ku tagay bal qubi waxay tahay inuu soo indhaindheeyo oo horta bal meeshaan la tago sahan buuxa laga soo bixiyo bikowse ninkii aan aqoonin qubi bay ku tahay laakiin ninkii yaqaana qubi ninkii yaqaana waa dhul barwaaqaa waa dhul aad u wanaagsan waa dhulka afartan sano waxay colaado ka jirto waxay colaado ka jirto taageerana aan haysanin afartan sagaana ku dagaalamaya bay ahay dhulkan marka waa dhul aad nimco u leh ilaahay nimco u dhigay barwaaqaa dhul ballaadhan weeyaan ilaahay waxaan leeyahay kuwii kuwan ku nool ilaahay ha ku nabad yeelo kow waxaan diraynaa annaga waxaan diraynaa annaga baaq nabadeed baan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa sidaa iyadaba annagu xabad baan ka soo daalay maslaxad baan ku yaan annagu ku soconaa maslaxo laakiin annagu dowladdaan u daynaynaa laakiin inta waan ka reebayaa dowladda ayaan waxaan doonaynaa inay xal buuxda ka keento qubi horumarkeedina ay dhaqaajiso horumar la taaban karo oo na farax geliyana dowladdan cusub waanu ka rajaynaynaa inay samayso kow waxaa jirtoo kale gobollada wax yaroo tacsi aan dirayaa raalli iga yaro tacsi baan dirayaa isku dhacyaa jira tacsidaas waxa weeyaan yacnaha waxaa jira meel nagob ka mid a dagaallo ka dhacay baa jira dagaalladaas waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo gabreyarey iyo meesha la yidhaahdo haramuuse nin odayaa lagu dilay meeshaas dad baa isku dhacay dhul baa la isku qabsaday waan cambaaranaynaa arrintaas waxaan leenahay dowladdu codka maysan dhiibanna weliweli arrintaas in ay codkeeda ka dhiibato dadkaa walaalada ee meesha isku laynayana nabad baa naas la nugala la yidhi nabadda ka shaqeeya si walaalnimona u wada jooga dhulkuna waa idinku filan yahay waana nagu filan yahay waan idin salaamayaa asalaamu calaykum midnimaan idan leeyahay midnimo midnimo isku tashi isku tashi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wuu mahadsan yahay cabdirashiid sheekh xasan hure haddana waxaan u yeedhayaa aamine siyaad aamina ku soo dhawo makrofoonka bismillaah mudan ayaal iyo mar wooyin marti sharafta halkan isugu timid dhammaan waan idin salaamayaa dadkii xafladda sharafta la soo abaabulayna waan u mahad celinayaa kolley wixii
war ahaa iyo waxa la wixii aanu oran lahayn waa la yiri insha allah midaas aanu taageero u nahay oonu taageeraynaa oonu daba joognaa oonu wax ka qabanaynaa haddii ay tahay in wax la qabto haddii ay tahay maxaan ku dhahdaaye in wax maxaan ku dhahdaaye cabasho loo gudbiyo maxaan ku dhahdaaye dowladanada deegaanka maxaa kale oon halkan ka salaamayaa dowladda iyada soomaali state mustafa maxamed cumar uu yahay maaragtay madaxweynaheeda u yahay dhammaanteed golaheeda kala duwan shicibka dhammaan deegaamada deegaamada soomaali state degan baan salaan gudbinayaa waan salaamayaa waxaa kale oon salaamayaa iyagana salaan halkan uga gudbinayaa ururada oonanaf oo laba maxaa ku dhahdaayay laba dowladood oo ishuwadaya laba dowladood oo isu tegay maanta noqday oo arladii ka shaqaynaya midnimada soomaalida isku xidhkooda isgargaarkooda ka shaqaynaya oo dalkii meel walba socda iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa waanan maxaan ku dhahdaa waan ku faraxsannahay in maanta oonana maxaan ku dhahdaa iyaduna ay dhinaceeda dadkoodii ka walaalaynayso maxaan ku dhahdaa ay hawshaa ka wado waan xabeebsanahay marka insha allahu tacaala aad iyo aad baan dadka soomaali state guda iyo dibad baan u salaamayaa oon u soo dhoweynayaa haddaanu nahay maxaan ku dhahdaayay dadka maxaan ku dhahdaayay haddaanu nahay beesha reer sacad ama sacad uu mooyaan maqaabul haddaanu nahay gobolka qubi ka soo jeeda ee degan anugu hadda maanta tira maxaan ku dhahdaay 60 sano ku socotaan maxaan ku dhahdaayay ayaan hadda maanta ku jiraa degmada qubi ayaan ku soo koray intaa kula soo ekaaday weeyaan baahi badan oo laga sheekeeyey baa na soo maray oon anigu ka oga xaqiiqdeeda ogahay anugu xaqiiqdeeda ayaan ogahay baahi badan baa na soo martay laakiin markii hore waxaanu ku roonayn oo aanu ku dhaqnayn inaanu xagga dhinaca oramada mari jirnay oo burqaatirti iyo badan iyo dirdhaba iyo dhulka aanu maxaan ku dhahday ku xidhnayn hawshiina go'day oo dowladihii iska dambeeyey ee tan ka horreeyey maxaan ku dhahday ayna waxba ka qabanin oo jidkiina naga xidhmay oo dadka iyagii maxaan ku dhahday maxaabiis jeel ku xidhanu dadka nagii noqday waxaa kale oo jira dadkan hadda la idiin sheegay ee la yidhi dad baa deegaanka la soo dejiyey iskama soo degin dibucurashaa la sameeyey wax la yidhaahda baa la yidhi dibucurashaa jirta dibucurashadaasi waxay keentay in dadba dad maxaan ku dhahay deegaama laga soo reer oo dadka kale lasoo duldejiyo sidii hadda wiilashiiga horreeyeyba ay sheegeen shaqaalihii wadan maxaan ku dhahay gobolkanaga ee degmooyinka degmada qubi u dhashay inta la bedelay baa naloo keenay maxaan ku dhahday guddoomiyeyaal kale naloo keenay guddoomiyeyaashaasi markii la yidhi dhulka maxaan ku dhahday waxaanana garanaynoo qabalayo waa laga samaynayaa ayaa dad aan deganayn lagu soo raray dadkaas anugu ceelka gooha la yidhaahdo iyo darida seela cid nooga sokaysa ma jirin oon oramo ka ahayn annaga oo waddanka nala deganaa ma jirin dadkan waxaan ku maqli jiray meelo galbeedka kore iyo oramada dhexdeeda amase dhinaca muluqaamayo inbaa lagu sheegi jiray oo la odhan jiray magaaladooduna waa huursa baan maqli jiray inkastoon hadda dhowr iyo 20 sano hadda ka soo maqnahay waddanka waxa weeyaan dadkii marka ay yidhaahdeen ha nalaga joojiyo dadka nala soo duldhigay ma hadli kartaan buu yidhi ninkii guddoomiyaha ka ahaa degmada qubi ma hadli kartaan waa laga gaabsaday oo dadku wax hadli jiray iyo wax maxaan ku dhahay nuuxnuuxsan jiray hadda ka hor ma jirin oo cid waliba way cabsanaysay oo nin waliba wuu cabsanayay taa darteed baa waxay keentay inay dadkani dadka soo duldegaan wayna u cawdeen oo resacdintu u cawdeen waa layidhi guddoomiye u naga jooji dadkan iyagoo laga yuu ka diiday uu yidhi waad wada tegaysaan haddii la wada dego madaxuba in la wada dego dad soomaaliyeeda walaalaalana noqdo laakiin ma rabnay in ay maata reera maxaan ku dhahdaa ee biyo fadhiyey biyo socdaa kicinaya inay noqdaan oo biyihii fadhiyay godka ku jiray inay kuwa socdaa kiciyaan dee ma suurto gelayso reer sacadna ma ogola reer sacad ma ogola midaas
baahi badan baa dhulkanaga ka jirta. Webigu mar walba maxaan ku dhahaa wuu go'an yahay. Iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro, gabdhaha iyagoo la soo wada wafiiq loo soo waday umraacaanay ku dhintaan maxaan ku dhahdaaya inta dhexda la soo wado. Baabuurtu waxay fadhiyaan maxaan ku dhahaa 3 bilood iyo 4 bilood bay webiga gudihiisa fadhiyayaan oo jid la maraa ma jiro. Waxaanu ku codsanaynaa dowladanada sharafta leh inay naga caawiyaan dhinac kasta oo baahi reesacad maanta ay kaga furantahay weligeedna ay kaga furnay inay naga caawiyaan baanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh. Waxaa kale oon leeyahay ilaa waktigan shicibka oromada iyo shicibka nagu way ishor fadhiyaan, dagaalku haddana waa la ishor fadhiyaa. Waxaanu kala midaysannahay dadka xuduudaha degan baanu kala midnahay sida mooyaale, sida maxaan ku dhaha jinicseni iyo sida qubi iyo maxaan ku dhaha iyo muluqaamayo intaba dadka shicibka iyo maxaan ku dhaha dadka shicibka ee oromadu waa la isku diray, dabeedna col baa dhex maray. Wax ilaa iyo hadda walaalayeyna ma jiro oo ka tashaday ma jiro sidaanu ognahay. Waxaanu rabnaa in wax laga qabto oo maxaan ku dhaha dadka oromada iyo dadka soomaalidaana dhexdooda wax laga qabto. Dadkanagana maxaan ku dhahday cabashadiisa iyo cabashada aanu hadda maanta gudbinaynana in madaxweynuhu naga aqbalo xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga maxaan ku dhahay nolosha aasaasiga oo dhan baa gobolkaa ka go'an hortayna waa la sheegay insha allahu tacaala. Waxaa kale oo jirta degmada la yidhaahda Baabiri, dadka soomaaliduhu inuu waktiganba ka galbeedeeyo magaalada Baabiri oo uu galbeedkeeda degta soomaalidii degan yahay. Babaleeshinkii deganaana inuu soomaali ahaa, maamulkuna inuu oromada ahaa, oo dadka iyagii ay ka soo qaxeen caradii oo ilmihii maxaa ku dhahday iyaguna maaragtay degmada Baabiri guryihii iyo maxaa ku dhahday iskuulladiiba laga soo kiciyey. Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ka codsanaynaa baahi badan baa jirta meel baahidu badan tahayna wuu ku dhex dhacay. Ilaahay ha u gargaara wiilkaas. Waddan maxaa ku dhahdaayey xaalkiisa ilaahay ogyahay buu dhexgalay, isaga iyo maamulkiisu way ku jiraan. Waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay maxaa ku dhahdaaye wax la garab galo, ilaahay ku asturo hawshan, ilaahay ku asturo insha allahu tacaala. Waan ilaahay ka codsanaynaa, waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dowladda iyada haddii dadka Itoobiya la yidhaahdo, haddaanu dad Itoobiyaana nahay, waxaanu rabnaa in aanu Itoobiya wax la yeelanno. iskuullada ku yaala maxaan ku dhahdaa ee magaalada Jigjiga iyo iskuullada qabridaar ku yaala leeyihin waa jaamacado. Dad baa loo soo diray Itoobiyaana hoo dhiganaya, annagana ciyaalkanagii baa Baabiri laga qaxiyey oo dad guryahaanu ku lahayn baa Baabiri cidnaa. Waxaanu ka rabnaa dadka iyaga sharafta leh in dadka walaalahana ehe maxaan kuriyay Oromiya maslaxaada dhex dhigo, ummadda guryaheeda ku soo noqoto. Taana waanu codsanayna, waa codsi aanu jeedinayno insha allahu tacaala. Insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo iyo magaalada Qubi oo insha allahu tacaala aynu tagno iyadiyo siday maanta tahay ka bedelan insha allahu tacaala aynu gudaha wada tagno, gudaha iyo dibadna reer Sacad ha isku xidhmo, ha midoobo, ha israaco insha allahu tacaala. Unity xoog leh ha noqdo, ha israaco insha allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa waalmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin amaa bacdu. Insha allahu tacaala, awalan waxaan rabaa inaan maro dariiqii dadkii iigu horreeyay ay mareen oo ah inaan maaragtay dowlad degaankeenna maaragtay Itoobiya inaan taageero Mustafa Cumar uu maaragtay uu hogaamiyaha ka yahay inaan taageero oo aan maaragtay aan support siino. Waan insha allahu tacaala dadkii iigu horreeyay ku raacayaa. Haddaan intaa ka soo noqdo, waxaan usoo noqonayaa kelimadaydii muxaadarada ahayd
هي إسبرة روجنتي أنا قلت لك على الشركة إن شاء الله تعالى. أولا هرت ضد مسلمان هاي ضد كمسلم كي هنا وحلو بهن يهاي مركي ميل سوي ما الدين هنا إسكبرة روجيان عبسي ذي إلهي وأنا ما شاء الله نكون هيونه أحاول كل نفس دقيقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بالي حوي مرجع وما أركتي وحق إلهي يا ما شاء الله نكون هيونه نفكست أو الله خالقه أبورين موت بيد دمنا إسا مرك موت كإسا قائن أيو سي ديار قرودو أو إسو سي ديار إسو أو ما ركتي أي سفر كادير أي سهي أقادة تلو باهاية مرك ما دام وندد مسلمان نهوان كبرا ركسين نهارين تاس لكن دائما وحا انغا ما ارتي وسواسن هيا او ان سو دخغليا شيطان يا نف با ان سو ما ارتي ان سو دخغليا او طريقه سفر كه دهر سيده انو ديار غروبي لهين انغا ويعينيا مركا الهي و خوليه كل نفس دائقه الموت قف كستا او الله خالقه ابو ري موت بيد دمنايسا فمن زحزح عن النار وادخل الجنه قفكي النار تلغا ديريو اي جنات لا غليو فقد فاز ولي بان قفكاس قفكاس ولي باني ليبان بو غاري ليبان لا غديمن هين لو غواريو غاري قفكاس ماركا اي اولا هورتا تاسان ما ارغتي يعني اسكو براروجينينا marka qof walba wuxuu ku gaari kara in arta laga dheereeyo inuu alla ka cabsado inuu alla ka cabsado waxa weey rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay taqullaha haythu ma kunta meel alla meesha joogto alla kaga cabso wa tabi'i sayyi'ati alhasanati tamhuha waxyaaba xumaanta ah ee ka dhacana waxa raacisa waxyaaba wanaagsan ama waxyaaba khayraat ah hadu ma aw dambikaadho ama maanta dambikaadho waa inaad isla markiiba ku baraarugtid ama salaad ama quraan akhris ama istighfar inaad ku baraarugtid baa loo baahan yahay yaani wixii dhibaatada ay haydaysatay iyo dambiga ka dhacay bay baabiinaysa wa khaliqin naasa bi khuluqin hasan rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dadka bani aadamka ana tabaa'i fi'an iyo dhaqan fi'an kula dhaqan walaalayaalo dadku ummadu waxay horumar ku gaadhaa wax la yiraahdo tawfiiq iyo isku duubni bay meel ku gaadhaa ummada hadii ay tawfiiqda iyo isku duubnidu ay ka dhunto ama ay ka maartay ay ka fakato bedelkeedii waxa soo galaya tafaraaruq iyo kala tagsaraan iyo kala arar iyo maartay hor socosho la'aan marka waxa loo baahan yahay marka isku duubni farabadan iyo tawfiiq farabadan inaan sameyno waxa weeye rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu intuu madiina ka soo hijrooday waxaan marka ka soo hijrooday madiina ku soo hijrooday talaabadii ugu horeysay uu rasuulku bilaabay sallallahu alayhi wasallam madiina uu ka bilaabay waxa ahayd inuu asxaabti saldhig u sameeyo oo masajid uu dhiso saldhigii markuu u sameeyay asxaabtii ay saldhig yeelatay talaabadii ku xigtay rasuulku qaaday sallallahu alayhi wasallam waxay ahayd inuu muhaajiriintii maka ka soo hijrooday iyo reer madiina oo reer ansaareed ah inuu walaaleeyo oo nin ansaar ah iyo nin muhaajir ah inuu ila walaalaatiin oo walaaleeyo oo ilaa kolkii dambe ah wax walba uu ka dhaxeeyo bay heerkaasay gaadheen marka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam arrintaa muxuu sameynayay
أرنت الرسول صلى الله عليه وسلم وسمينا إن أمدر إسكو حرنتو أو إسكو دو منتو وحسلا قبضتو أو إسكو رأي إسكو هدف نقطو ورسول صلى الله عليه وسلم وجد شيء مركا أمدن مركا هذا ما يشفى ده وحاميهم waxaa kali ah ugu muhiimsan ee la rabo inay talimaarta ay awooda saaraan inay tahay minnimo minnimo isku duubnaan wax wada qabsasho is afi isu dulqaadasho inay sameeyaan baa loo baahan yahay marka mid ayadaana waxa weeye waa mid uu maartay Allaha khaliqahi uu ku amaanay يعني ما أرتي أصحابتي يدتك ما أرتي الرسول صلى الله عليه وسلم وهو جامن جري استجو إلهي كم خراتك عي إنه دتك سيدا يسقط دوبا وتشعلي هاي إلهي وعلى إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص الرسول كان صلى الله عليه وسلم وعلي المؤمن للمؤمن كالبنيان قفك مؤمن كيه قفك كلئ مؤمن كاد اسم او كلو يهي يشد بعضه بعضا مؤمنين تبركود ببركة كلئ اتكينا يان مركة وحوية امد مركة هذا اسكو دوبانتو وحي نقونا يسا شوكا اذا قوة له ايه نقونا يسا waati ashaabti rasuulku sallallahu alayhi wasallam mudayr gudeed ay awood aan la loodin karin ay ku noqdeen marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye waxa kali ah ee miftaaxa idin iyo waxa weeye inuu noqdo isku duubni iyo wax wada qabsasho iyo isu tanaazul iyo isu qaadasho insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh هذانا وحن كسر دويني يا ميكروفونك حليمة حسن حليمة عذر فليتفضل مشكورا السلام عليكم وحال سلام هيا أمد ماشى سقط مد علماء الدين كا يوقاشا يوحجرت كا يدل يرضى يدمر كا لبان سلام هيا سلام كبعدي hadda qubbi baa laga hadlayaa baa la leeyahay aniga ruux iga daaweyn oo maxay ahayd ay meeshan joogo oo qubbi ogaalka ihiin ma joogo maxay ahayd toddobaatan kan hadda ku dhawahay gabadh yar baan ahaa maalintii qubbi dagaalkeedu uu bilaabmay gabadh yar baan ahaa anigu wiilkii aabihii lagu dilay isaga oo caloosha ku jira ayaa hadda lagu dilay maxay ahayday inta iyo inta dagaal baa ka soo socday dagaalka ka soo socday Soomaali iyo ogaadeen iyo cid kasta iyo dawladuhu way wada ogyihiin hadii ay wada ogyihiin in badan oo dawladda soo jirtay oo in Maxamuud Cumar ba ka horeeyay cid wuxuu uga qabtay iyo cid garab siisay iyo cid soo dhaweysay midna ma jirto waxaan leeyahay hadii ay eega qabiilada la sheegayso iyo dadka Soomaalida ee kula dagaalamaya sawkii maxay ahayd ee hijiji lagu dilay ma aha ninkii dhagaxa da loodan jiray qolada hadda ku doodaysa sawkii haweenku ay dhagaxa ku dhaawac tireen Soomaa maxay ahayd waa cid wax la wada og yahay waxaan salaamahaya dawladda salaamahaya Mustafa Cabdir baan salaamahayaa garab baan siinaynaa waan garab taaganahay uu mahadsan yahay meel murugsan oo aad u dhibaataysan oo dhib badan buu yimid Ilaahay idamkiisa garabkiisa Allah ha galo Allah ha kaalmeeyo dawladdana Ilaahay dhidibka ha u aaso khayr iyo baraka Allah ha ku dajiyo laakiin hadda ninkii qubbi kula dagaalamahayaa qolada magacaas leh ugama tagahayaan dhib buu kordhinayaa ruuxaasi looga tagi maayo haddii ilaahay horey bay ugaga tagi lahaayeen oromo kolkay 22 30 kolkay u la'aan hayeen ugama tagahayaan dhib iyo dhibaato yaan la kordhinin dhulkooda ha loo ansixiyo
haweenka nagu kolkii ay ku soo fooshaan qubbi dhexda intay soo socdaan ee jigjiga dhakhtar looga dhigay dhexda ku soo wada dhintaan tii qubbi ku dhashaana dhiigbax bay u dhimataa maxay ayday iskuul ma laha arda ma laha berkeda ma laha ceel ma laha waxaa weeye waamayso waxa ay u baahan tahay oo dhan ha u samayso dadka eega reer sacad qubbi ku haysta caqli la'aan buu ugu haystaa kolkii raggood intuu dawga ka dhaco qabriga looga dhigi jiray dawguu ku dhacay xaggee bay ku maqnaayeen kolka intay carruurtoodu habowdo dib aan loo arag rag baa ku maqan hadda siduu u habaabay siduu ugu maqan qarjuunkee guryaha kolkii geediga nahay gudunta saa loogaga gurahayay geedaha xaggay ku maqnaayeen qubbi ood yeelatay degmo yeelatay oo degmo ma ahaanayse ee kolley wayba ka weynaan doontaa ilaahay idamkiise ninka eega u soo ordi nabad kuma helahayo dhibaatayuuna kordhini maxaa yaayday dadkan meesha joogana waxaan leeyahay ilaahay iidamkiisa haddaan dadkeenna wax u qabanno inteenna laba laabkeed baa hadda inaga maqan haddii aan wax u qabanno hal sanaan baahida dadkeenna aan ku dabooli lahay waxaan innagana waxba ina yeelin dadkeennana wax u qabta hal sanaan baahidoodaba ku dabooli lahay ha la iskaashado maxaa yaayday dhulkeenna aan dhacsanno howlaha aan dadkeenna wax u qabanno maxay ahayday gaadhiyada kolay tahay dadka waa loo iibin karaa waa la iibin karaa xitaa gaadhiyo waa loo iibin karaa maxay ahayday waddooyinka dawladda loola qayshan karaa waa ula qayshanaynaa ilaahay idamkiisa waxaa weeye anigu dee kolley waxyaalo badan maba sheegi kari intii wax sheegi lahayd iyo culimmadii iyo waxgarabkii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii way noo wada joogaan aniga wax sheeg ilaahayba iguma qabanina waan ka fadalanahay intaasoo ruuxaa iska daba hadashay hadalka intaasaa ku soo koobahayaamaxay ahayday waa la ogyahay rag baa dawgay ka dhaceen xabaal u noqotay caruuro yaryar baa say u lumeen dib aan loo helinmaxay ahayday ninka eega qolada meesha kula doodaysaa isaga oo oromo ka soo diiday oo oromo la socdo oo nin oromo ihiin waryaa nin reer sacada waa dil laakiin geeliisa maali maysid iyo warnadaad oromtun baa tahay isaga oo wata jeerigaan awr ku wata oo subag baan ku soo shubay oo geel hilibkiisaan ku soo qalan yidhi dhagacade yaa hijiiji ay haweenku dhagaxa ku diyeen oo haddii ilaahay yahdo ay ku dhaawaxmuxuu eega u doona qubbi muxuu hadda qubbi u rabaa qubbi raggeedii hadduu dhammaaday rag kalaa u kacay way og yihiin ina qubbi raggeediiyo ninqarteedii oromo marisay laakiin rag baa u kacay dadka iyo dalkay leeyihiin ha tagaan hana doontaan intaasaan hadalka ku gaabinayaa waadna mahadsan way mahadsan tahay xalimo cadar xalimo xasan aad ayay u wanaajisay haddana kolley maxamed sheekh baa wuxuu inoo akrinayaa waraaq maaratay qolyihii maaragtay gudaha ay soo qoreen marka dhegaysi wacan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee meeshan shirkeenna maanta isugu yimiday annaga oo ah beelweynta reer sacad gaar ahaan qurbajoogta ku nool carriga maraykanka ayaa waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa xukuumadda uu hoggaamiyo wakhtigan ee ka arrimisa dowladda deegaanka soomaalida ee uu hormoodka u yahay madaxweyne mustafe maxamed cumar taasoo halbeeg cadaaladda iyo horumarka noqotay hambalyo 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 ayaan leenahay waxaanan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha sida degdega ah ee ay xukuumadda uga jawaab bixisay baahida buundada ka jirta qubbi uguna xil saartay guddi iyada oo joogta muddo yar waxaana ka codsanaynaa in lagu daba taagnaado ilaa dhammaystirkeeda buundadaas in lagu daba taagnaado dhammaystirkeeda sida la wada ogsoon yahay xukuumaddii hore si gaara meela ay u dhibaataysay ayay ka mid ahayd degmada qubbi sidaa darteedna waxaan codsanaynaa xukuumaddan halkudhaggeedii ahaa dibicurashadu ka hor in lagu saleeyo boqolkiiba boqol degmada qubbi inay saasi ku hirgasho waxaan ka codsanaynaa maadaama degmada qubbi
muddo badan ay ka go'nayd deegaanka intiisa kale wadal aan darteed in la dardar geliyo buundadan dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo aan ku codsanaynaa xukuumadda inay baahida bulshada ay ka jawaabto baahida aasaasiga sida waxbarashada, biyo la'aanta iyo waxyaabo kale oo jira. Midda kale, dadka Soomaalida iyo way is yaqaanaan, wala isdegan yaqaanaa, xilli hadda dhul la isku qabsaday lama joogo. Waxaa la marayaa 2018, Soomaalidu way iswada taqaanaa, nin walibana gurigiisa wuu yaqaanaa. 2018 maanta dad dhul loogu qabsada ma aha. Midda kale, qof waliba waqti waxaa jirtay uu iskiisa iyo doorashadiisa uu ku raacay deegaanka uu rabay. Dadkii xilliga iyada ah ku raacay deegaanka ay rabeen inay maanta annaga ayna soo dudagaan iyagoo barakacayaala kama yeelayno, kamana aqbalayno. Waxaanu leenahay cidda diyaar ku ah maanta inay qubi nagu qabsato kafankeeda ha soo qaadataan leenahay, kafankeeda ha soo qaadato. Xaaraan bay ka tahay inaynan soconayno waxaas wax socono maa. Xukuumadduna waxaan leenahay qoloji ama geeya ama meel kale qaxooti kaga dhiga, idinkaa yaqaana meeshaad geynaysaan. Laakiin annagu wixii walaaltinimo iyo nabadgelyo nagula degan, dadka degan bay la mid yihiin, aan guuxiisa ka dheeraynin. Dadka degan buu dadkii degan ee Soomaali ka mid yahay, nin kastoo Soomaali wuu degi karaa. Laakiin dad barakacayaal ah oo hadda weliba hunguri uu ka hayo saami qaybsiga degmada mar raba yeeli mayno, marnana aqbali mayno. Laakiin wixii Soomaalinimo ee qubi ugu soo yimaada ee Soomaalinimo u degan ee xuquuqdiisa wuu helayaa, sida taanada aan u helayn uu helayaa, dadkiisuna ka mid yahay. Nin kasta oo dadkiisa ka midna dadkiisu ka mid ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamantii dhammaan akhyaarta sharafta leh ee shirka ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Mar hore iyo mar dambe dhammaan rag iyo dumar waadi waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, maadaama dad islaama nahay, waxa aan u mahad celinayaa rabbigeen mar walba ood islaamtahay waxaa mudnaanta iskale ilaahay. Ilaahayga intaas oo dadkeenna ah, rag iyo dumar ah, dhallinyariyo, odayaal ah, culimaadiin, aqoon-yahano, dhammaan bulshada ka kooban, wax walba ee xaggan iskugu keenay una hirgeliyey inay ka hadlaan fikirkooda, aragtidooda ku salaysan danaha ama mustaqbalkooda dhulka ay ka u dhasheen, ama ha joogaan dibad ama ha joogaan dalka gudihiisa. Rabbiga noo suurtageliyey baa mahad iska leh. Waxaana leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaan intaa ku dhameeya ammaanta ilaahay, waxaan sheegayaa ama aan ka hadlayaa saddex arrimood oo keli ah, kuma dheeraanayo. Maxaa yeelay dad igana aqli badan, igana aragti fiican ayaa horey usoo istaagay, kana hadlay wax walba oon odhan lahaa. Laakiinse wixii ani ahaan igala muuqda ayaa waxaan ka odhani aan idiin sheegi. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarta North America ee beelweynta reer Sacad, ayaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyaga iyo dowladdan cusub iyo dhammaan isbeddelka ka dhashay waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka aanu ka soo jeednay ee la yidhaahdo Somali State, aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo xukuumaddan cusubi waxay hirgeliyeen shay bini'aadanka noloshiisa u ah aas-aaska koowaad, taasoo ah inuu ruuxa bini'aadanku freedom of speech wax la yidhaahdo inuu helo, oo ah ruuxu wuxuu taban karo iyo wuxuu doonayo iyo waxa ku qaldan iyo waxa usan iyo waxa mustaqbalkiisa hirgelin kara inuu si toosa isaga oo isticmaalaya maskax iyo aqli saliima oo Ilaahay raalli ka yahay inuu hadal qoraal ahaan iyo ficil ahaanba inuu ku gudbin karo. Horta taasi waa mudnaan aad u weyn oon ku ugu faraxsanahay dowladdan cusub iyo weliba madaxweynahan aragtidiisu ku salaysa aqoonta iyo cilmiyaysan iyo weliba sinaanshaha dhammaan bulshooyinka degan Somali State. Taas waa taa. Ta labaad aan usoo gudbaya waxa weeyaan, anigoo ah ama ku hadlayo xubin ka mid ah dhallinyarada beelweynta reer Sacad ee North America, waxaan degmo ahaan iyo juquraafi ahaan iyo dhul ahaan aanu ka soo jeednaa gobolka Nogbeed, kasii gaar ahaan degmada Qubi. Marka ay arrinku sidaa yahay, waxaan ka xumahay dowladii hore ayaa dhulalka iyo gobollada magacaanti ka bedeshay, laakiin hadda ahaan Qubi waxay ku taalaa gobolka Erar. Waxaana ka soo jeednaa degmada Erar, gobolka Erar degmada Qubi. Anigu ahaantay waxaan leeyahay madaxweyne bulshooyinka Soomaalidu
waa dad wada walaala ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad nabadgelyo haddii ay danaynayaan iyo horumar iyo wada socod iyo maalgashi ay dhulka wada gashanayaan iyo oo ku salaysan nabadgelyo waa welcome baan leenahay. Waan ku soo dhaweynaynaa nin walba uu jecel yahay degmadiisu inay horumarto, laakiin midda aanaan qaadan karin, eenaan noo cuntamin, een ruux bil'aadan oo dunidan ku nooli uuna qaadan karin waxa weeyaan ku qabsi ay ku qadimaysida. Sababtu ay tahay maanta nin walba ay waddanka Mareykanka aan joogno, nin walba ay wuxuu kawnigu ka dhashaa, kawnigu ka dhashana xaq wuxuu u leeyahay faa'iidooyinka ugu badan dadka u dhashay inay helaan, laakiin dad kale oon u dhalanin inay had iyo jeer isku dayaan boqolkiiba inta ugu badan inay qaataan sheegtaan waa waxaan aqoon ahaan, dastuur ahaan, iyo weliba aragti fiican iyo diin ahaantoona aan xaqiiq ahayn. Okay, marka intaasi waa taa dadka sheeganaya qubi inay leeyihiin war qubi dad baa iskale, dad baa ku dhashay, rabbi ku abuuray, meeshuu ruuxa ilaahay ku abuuray lagama saari karo, waa xaqiiq. War haddaad wada noolaansho iyo horumar iyo nabadgelyo ahaan aad raalli ka tihiin waxba idin diidi mayno ilaahayba sidaa, laakiin aan idinku qabsado, aan idinku xukumo, aan idinka xoogo ha hadlina, isnaf gana haben madaxweynayna u shaqaynaynin, idinkeenayna u shaqaynaynin, iyo weliba dadka kale hididiilada idin wada inaan u shaqayn karin. Taas waa taa. Waxaan u soo laabanayaa madaxweynaha ka codsanayaa, dowladdiisu way cusub tahay, muddo yar bay dhisan tahay, waa shaqsi bili'aadana waddanka iyo dastuurka uu ku cusub yahay, oo maxaa yeelay dowladdii horoo burburtay oo dhibaatooyin iyo barakacyo fara badan iyo qalalaaso bulatakaaneed ku jirta ayuu isagu xukunku qabtay. Waan ogahay inuu culays fara badani saaran yahay, laakiin halka mid ka codsanaya waxa weeyaan goolasha iyo ahmiyadu rabo inuu waddanka ka fuliyo ha ku daro siduu qubi ugu dhisi lahaa bridge. That is the main point. Bridge inuu ku daro. Sababtu ay tahay degmadayadu iyo dadkayagu waxay ku go'doomsan yihiin meel cidlaa dhaawacayaga, dadkayaga dhimanaya, hooyooyinka ku foolanaya, hooyooyinka dhibaatada kale ay haysato, meel loola soo cararo iyo wada la isticmaalo toona male. Taasna waxayna soo haysatay labadii qarni ee u dambeysay, waa 20-kii sane ee u dambeeyey. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa inuu hogaaminayo projectiyada ay fulinayaan ka kow ka dhiga inuu bridge-ka dhiso. Ta labada shay ee kale muhiimka waxa weeyaan waxbarashada, isagu madaxweynaha wuxuu ku noqday oo uu ku noqday maanta uu inagu xukumaya waa waxbarasho, aniguna dadkayga iyo dhalinyartayada isagoo kale inay noqdaan baan rabaa. Waa inuu dhiso iskuullo, waa inuu dhiso jaamacad, waa inuu degmadan ka horumariyo xagga waxbarasho, waa number one. Talabaadee kalena waa biyaha. Biyaha meel ayna biyo ka jirin nolol kama jirto. Marka degmadayada waxaan ka rabaa inuu madaxweynuhu uu hirgeliyo degmooyinka iijiina biyaha ku shaqeeyo oo dhammaan ka caawiyo bulshadu inay si dhib yaraan ah ugu fushato hawlaha nololeed ee ama qoys ahaaneed ama xoolo ahaaneed. Hadalkii anoo ku dheeraaday baan waxaan leeyahay, oon idinka raalli gelinayaa madaxweynaha iyo idinkaba in aad codaysiga hoos u fiirisaan. Dhammaanteedna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladda cusub iyo nidaamka ay wadato. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, welcome with the open hands. Umaadsan yahay Nuur Sheekh Maxamed. ayaa dadweynaha sharafta leh ee xalfadan isugu yimid, kuwa soo qabanqaabiyey odayaasha, cuqaasha, duqaytida, ee culimaawdiinka, dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, maasha allah, waan ku faraxsannahay. Waxaan saleenahay arrintii horay loo sheegay, cabasho badan baanu wadnaa ragga iyaga, dumarka iyaga, caruurta iyada, ciroolaha iyaga. Waxaanu nahay qolo
maaragtay dhibanayaal ah maaragtay dhan walba ka dhiban col baanu ku dhibannahay dawladoon dan naga lahayn baan ku dhibannahay waxa weeye waddanku wadooyin buu leeyahay buundooyin buu leeyahay wadooyin buu leeyahay iskuul buu leeyahay biyuu leeyahay maaragtay madax buu leeyahay wuxuu leeyahay madarisooyin buu leeyahay caafimaad buu leeyahay ambalaas buu leeyahay dad dhan oo ballaadhan oo magac dhan ahoo qoladii dadka ugu da'weynayda inaa maaragtay la dhayalsado oo waxoodu uu waxba ahayn kolley waa laga fiican yahay waxaan codsanaynaa un madaxweynaha iyaga sharafta leh mustafe maxamed cumar wuu mahadsan yahay ilaahay xil iyo dawlad walaaqan baad ku dhex jirtahay allaha kuu fududeeyaan ku leenahay waan kugu faraxsannahay waan ku garab taagannahay waxa weeye walaalo waxaan ku leenahay adiga iyo dawladdaaduba ilaa u sarreeye abiye la yidhaaho annagu qolada maaragtay colka iminka dadka soomaali ka wada dhawaajiyey annaga oon cid dawlada lahayn oo aan lahayn maaragtay buundalayn oon wadalayn oon gurmad lahayn oon gargaar lahayn oo shicib keli oo masaakiina ah ayuu weligay nasaaraa weligayuu nasaaraa dumarka yagaa la laayaa caruurta yadaa la laayaa odayaasha yada ragga yaga wuuka waa la gaagaabtay haddana weli waa noollahay weli waa noollahay waxa weeyaan walaalow dadkii sidaa nagu ahaa ee isaguna leynaya shalay col naga soo horjeedaa maanta inay yidhaahin dhulkii maan ku qabsa ku qadimayside waxna maraya maaha waxaanu ku leenahay oon kaa codsanaynaa oon walaalow ku leenahay biliis biliis tobankoor ku leenahay qoladaa iyada ana kala xadee waxba iskuguma kaaya jiraan haddii ay nala degayaan oo magaalo walba dadku way ka dhaxaysaa laakiin waan kula leenaho waan ku dul fuulaynaa kari mayno kolkii rag iyagu ku dhammaanaya iyagaana laynaya iyaga iyagaana laynaya yaa dadka iyagu waxa gaagaabi ee aqoonta iyo dumar dumarka iyagaa la laynaya iyaga ahayn kuwii noo soo raaciya colka ee meel walba naga dilay maanta inay yidhaahiin waanu idin la leenahay kolkay iyaga isa soo direen waxaa laysira maqaba allahu saxnee dhibkay annaga nagu hayan kolkay iyagii waxay shalay aabboy gabadheen waxay isku haysa igu haysaa buu yidhi maanta inay annagana dul degaan oo yidhaahiin waan idin la leenahay idinkuna adu ogolaataan walaalow waxaanu ku leenahay maanta adaa kur ah adaa kur ah adaa mas-uule ilaahay baa kaa dhigay waxa weeye xaq iyagana mari hoos noo day biyo noo eeg dal noo eeg waxa weeyaan dadkayagii wuu dhammaaday waan silicnay maanta madaxaba qubiqubidaba iminkuu dadku sheegay annaga nalamaba sheegi jirin inta nala laayo unbaan cidibanna sheegi jirin waxaanu ku leenahay waxaanu ku leenahay horta lambar wan buundada bal ama aanu ka baqanno amaanu biyo daawo u doonanne dadkayaga inta lasoo qaada dhexda ku dhimanaya lambar wan buundada buundada noo hagaaji lambar wan buundada noo hagaaji lambar tuu iskuulka noo hagaaji caafimaad noo samee ambalaas noo samee degmo ma nihiine gobol baan nahay wax iyaga aan helo salli calee wax iyaga aan helo aan helo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah kaaba si fiican ayay hadalkeedii u dhigtay shirku kolley waa iska gabagabo cabdiqaadir xuseen hore ayaa udan ku soo xidhaynaa insha allahu tacaala dadku wuu caajisay asalaamu calaykum waraxmatullah kusoo dhawow sheekh cabdina cabdiqaadir bismi illaahi araxmaan araxiim wasala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim ama bacd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahad leh wax lagu shuureena ilaahay baa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay subxaanahu watacaalaa aayadda qur-aanka wuxuu nagu leeyahay waitadana rabbukum la inshakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid ilaahay subxaanahu watacaalaa haddaad igu shukridaan nimcada aan idin siiyey haddaad igu shukridaan waan idiin ziyaadin haddaad igu kufridaanna cadaab daran baan maaragtaa idin siinayaa buu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaalaa marka wax lagu shukriyo ilaahay baa ah alxamdu lilaah waxaan kale oon u mahadnaqayaa
dadka meesha isugu yimiday ee Soomaaliyeed mudane iyo marwooyin cunug iyo ciyaal culimo iyo caamo saxaafadda inta meesha isugu timidaa Soomaaliya dhammaanteed yaan u mahad celinaynaa waxaan soo dhaweynayaa anugu dadka hadlaya Soomaaliyeeda cabashada caban hayay dowladda marka koowaad waxaan leeyahay cabashada dadka waa inaad qaadaan adkaartaan ka hadlina way ka gadisan tahay aniga taydu waxaan soo dhaweynayaa tu Soomaaliyeed baan soo dhaweynayaa anugu waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Cagjar iyo xurmadow ka Soomaaliyeed ee markii la soo gaabiyo loo yaqaan ONLF dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha ka yahay abi wada hadalkay ku wada hadleen Asmara magaala madaxda Eritrea wada hadalkaa oo dhexdhexaadinaysay Eritrea waan soo dhaweynayaa dhaliilla waan ka sheegayaa oo dhaliil baan u leeyahay dhaliishaasi waxa weeyaan nin baahan waxaa la yidhi haddii wuxuu cuno la siiyo ama cantuugadu weyneeyaa ama liqmadu dadajiyaa baa la yidhi labadaa mid buu sameeyaa baahida aanu qabno wada hadalkii aad caasmara ku wada hadasheen waa qabyo qabyo tirkiisaan baahi u qabnaa waxaan rabnaa halgamayaashii SYL Axmed Guray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Amiir Nuur halgamayaashii Soomaaliyeed laga soo wado 64-tii maqtal daahir iyo xisbigiisii iyo xulufadiisii halgamayaashii Soomaaliyeed laga soo wada 19-kii 77-kii 19-kii ilaa saacaddan aynu joogno dadkeennu u dhammaan hayay dunyadeenna u dhammaan haysay Itoobiya aynu u gumaadaysay halgamayaashii soo halgamay intiyadii ay ku socdeen mala ayna lahayn idinku ku noolaada waxay islahaayeen ubadkiinna iyo difiirtiinna iyo magaca Soomaaliyeed bay u soo halgamayeen maanta intiyadii bay joogtaa waxaan leenahay halkii aad joojiseen kuma qanacsanin marka aad leedihiin go'aanna maanu gaadhnay fasaxahna maanaan gaadhin waxaan leenahay saxaaxii baad idinka sugaynaa idinkoo soo dardargelinhaya haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida shacabkiisa qurbajoog iyo qaranjoogba waa inaad soo dejisaa maad idinka rabnaa dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay haddaadan been sheegaynin dimuqraadiyadda la sheegay haddaadan ka been sheegaynin ee waa dimuqraadiyad aad leedahay haddaadan ka been sheegaynin saxaafadda aad leedahay ma aragtaa xorriyatul qowlka haddaadan been ka sheegaynin waxaan leenahay shacabkayaga meel aanu joognaba haddaanu qurba joognahay iyo haddaanu qaran joognahayba qowl inaad naga qaadaan rabnaa meeshaanu doonaano waanu waqtahay marro ama aadinku dooranno ama aanu maartaa tu kala dooranno waxaanu mahadcelinhayaa dowladda Eritrea shacabkeeda aanu mahadcelinhayaa dowladda siyaasada Afarqis oo madaxweynaha ka yahay u mahadcelinhaynaa waxaanu u mahadcelinhaynaa albaabada narkii nalaga soo ootay albaabay noo fureen xafiisay noo fureen waan idiin mahadcelinhaynaa mahad baan idiin sidnaa waxaana idinka codsanaynaa safaarad intaanu ka dhiganayna xafiiskaasi aa noo furaadaan idinka codsanayna dowladda Eritrea tan kale waxaa weeyaan mudan madaxweyne hadaa madaxweynaha waa ururka shacabka xornimadoonka Soomaaliyeed hadaa madaxweynaha waa dowlad deegaanka hadaa madaxweynaha waa ka qurba jooga ka qaran jooga hadaa madaxweynaha waa waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne oon kugu boorinaynaa niman danaystayaal ah jigjiga dhexdeeda cagaayeena kugu qabanin ka bax jigjiga hawlo badan baa kuu yaalla
nimanka haddana siyaashihii maamaa gaama bay wataan gees lo-aad kulaylka ah lagu gubaa wax la yidhaha bay wataan dowladda cusubaan ka faa'iidaynaysatay wataan waa dan ay iyagu leeyihiin oo gaaru ah adigay kaa faa'iidaysay ka faa'iidaysay isleeyihiin ka bax waxaa kuwa xerxeran oo ku sugaaya wasaaradaha xawayaanka dhirta ku nool wasaarad baad u samaysay geedka wasaarad buu leeyahay wasaaraddii aad u samaysay kala xisaabtan wasaarad baad samaysay wasaaraddii xisaabteeda ka bixweydaadee maxay kugu joogaysaa waxaan kugu baruuraa mudane madaxweyne shacabkaaga la gumaaday ay eriteen waxaan leeyahay oromiya iyo ciidanka ethoobiya oo isbahaysanaya shacabkaaga ay gumaadayaan ay soo gumaadi jireen u kacbaan ku leehay waxaa kugu sukaysay tulli guuleed kaga bilow tulli guuleed gumaadka ka jira waxaa ka jira waan ogahay ciidanka ethoobiya iyo oromiya isbahaysta weeyaan wax waxaa sameeyaay aday kaa sugayaan aqal ku dhisan tulli guuleed oon barabax ku jirin ma leh haddaan hore uga sii socdo gobolka shiniile magaalada madaxa diri dhaba aqal uuna ku jirin barabax ma leh hunguri muxuu qadaa baa la yidhi habeen buu qadaa muxuu ku daraa habeen baas baa la yidhi hunguri baa lagaa sugayaa waxa ugu horreeyaan waa hunguri adaa waxqabad lagaa sugayaa gobolka shiniile haddaan horey uga sii socdo erar baa ku xigta adigaa lagaa sugayaa barabax baa meel walba ka jira haddaan horey ugu soo beki waa sida oo kale haddaan hore uga soo sala gobolka shiniile uun ma aysan meeshii la odhan jiray gobolka degmada ma aysoo la yidhaahdo ilaa iyo asmatafari casabood koora dadkii ka soo barabaxay ma ays bay isugu yimideen ciidanka ethoobiya iyo oromiya xoog bay kaga saareen waxay